بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواء داود يالماتي با برنامج كيني وداغو برنامج كا وداغو سادو لقب ستين هبه كستو جمعا يو حروتا تلفشك عالمي ستار تي في اياد هلكن كلاسو عطان هبه كستابو جمعا ورر يو وحويان الرمو حيسالرنتي ومهيمة انينو دماتي وداغنو وارمو كالدوان اينو كود وداغنو برنامج كا وداغو barnaamijka wadaago caawa hadii la yiraa wax weeyaan qaabkiisa in yar ayuu ka yara duunay wax weeyaan caawa waxaanu ka dhigi doonaa hadii la yiraa qaab doodeed oo dood toosa oo halkan insha Allah ta'ala ka dhici doonta oo ku saabsan mowduuc kamid ah mowduucyada muhiimka ah in wadaagno oo ah mowduuca ku saabsan nidaamka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadaynu ka hadalnay dawladnimadii hadaynu ka hadalnay dastuurka hadaynu ka hadalnay sareynta sharciiga hadii baynu ka hadalnay kala xadeynta awoodaha qaranka iyo waxa kala duwan ee qaranka hadaba intaas oo arrimo aan ka hadalnay wax muhiim ah hadaba inaan ka hadalno nidaamka siyaasadeed Soomaaliland qaab ku eegayay iyo sida loogu talagalay iyo muhiim u shaqeeyay sida loogu talagalay nidaamka siyaasadeed Soomaaliland marka laga hadlayo cidda ugu fiican ee arrinta ka jawaabisa wax weey waa xisaabta siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka shaqeeya kuwaas oo ah waaxaha inagu talagalay inay noqdaan xisaab siyaasiya say inuu hagaan isla markaana ay hormuud inuu noqdaan ka qayb qaadashada siyaasadda ee muwaadiniintu dhamaantood xaq u leeyahay. Caawa waxa nagu martiyaa dhamaan saddexda xisbi qaran ayaa nagu martiyaa caawa doodan halka oo waxaanu marti gelinay saddexda xisbi qaran xisbiga xaakimka xisbiga kulmiye xisbiga ucid xisbiga wadani saddexda xisbiba waanu marti gelinay oo si toos ah oo isku waqti ayaan u sheegnay inay ka soo qayb qaataan dooda caawa ee telefishanka Star TV ee ku saabsan nidaamka xisaabta iyo nidaamka siyaasadeed Soomaaliland iyo la xisaabta guud ee xisaabta. Laakiin sida aragtaan kaliya taa waxa labada dacal fadhiya waxa weeyaan labada xisbi mucaarid oo ka xumahay xisbiga kulmiye ee muhaafidka isagu cid uma soo dirsan doodan iyada isagoo doodiisu ahayd in wax weeyaan loo sheegay maanta sagaalkii subaxnimo saaka loo sheegay ay doodiisu ahayd inkastoo isku waqti loo sheegay saddex xisbiba laakiin iyagu way ka cudurdaarteen oo wax weeyaan kama qayb galayaan dooda iyada marka wax weeyaan telefishanku saddexda xisbiba uu simay yahay saddexda xisbiba uu marti qaaday saddexda xisbiba si siman buu wada sheegay isku xilli buu wada sheegay laakiin wax weeyaan waxa soo ajiibay labada xisbi mucaaradba soo ajiibay xisbigii xukuumaduna muu soo ajiibay sababta doonaha uu soo ajiibay uu soo ajiib waayey laakiin caawa in lama joogo arrintaasina haddii telefishan anigu aad baan waaxunahay waanu jeclaan lahayn dooddu ku fiicnaan lahayd inuu saddexda xisbi inoo dhammaystiraadaan oo xisbigii xukuumaduna inuu nala joogo laakiin may dhicin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa labada xisbi mucaarad iyo ka soo qayb galay doodan ee iyagu ixtiraam u muujiyey runtii daawadayaasha ixtiraam iyo qadarin u muujiyey telefishanka ixtiraam iyo qadarin iyagu u muujiyey shacabka iyaga ay u yihiin axsaab u muujiyey oo xilligan aad arkaysaan 12kii habeenimo iyo barkii welibana u soo fariistay inay doodan ka qayb galaan say dadkoodana u dhageystaan iyaguna dadkooda furintood u mariyaan arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad ixtiraam iyo qadarin mudan runtii xisbiga isagu inaga maqana waxaanu jecelahay isagana aad baan runtii uga xunahay inaanu muxuu ahaa inuu naga maqnaado oon jeclahay inuu sida xisaabta kale isnaa inuu joogo aan si toos ah u gudagalo daawadayaal doodeena caawa doodeena waxay ku saabsan tahay guud ahaan nidaamka siyaasadeed iyo la xisaabta guud ee xisaabta. Waxa dacalkayga midig fadhiya oo aragtaan waa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee ucid isla markaana ah aqoonyahan sita shahaadada koowaad ee loo yaqaano degree ku sita cilmiga ku saabsan maamulka isla markaana shahaada sare ee loo yaqaano master-ta ku sita cilmiga loo yaqaano maamul wanaaga iyo hoggaaminta. Dacalkayga bidixna waxaa fadhiya mudane Naasir Bedel Ismaaciil oo ah xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee wadani kaasoo isaguna igala qayb qaadanaya barnaamijka caawa. Labada mudanaba aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya isla markaana ugu mahadnaqaya waqtigoodii qaaliga ee barnaamijka usoo horeen. Su-aasha koowaad daawadayaal, isla markaana waa xasuusinayaa inaad barnaamijkii kuna qaybtiinii caadiga ahayd aad ku yeelaysaan oo ah
qaybtii telefoonada waa dadee la yiraa intay noo suura gashaa inaad ka siin doono qaybtiina. Haddaan su-aasha ugu horeeya si toosa u gudagalo aan u bilaabo, waxaan weydiin lahaa mudanayaasha, aqataa ku bilaabo dacalkayga midig. Mudane Cabdiraxmaan, guud ahaan waxaad noo yara sharaxda adigoo si kooban runtii aad jeclay daqiiqad iyo laba daqiiqood nagu soo koobtid, waa maxay faa'iidada la doonayo in laga helo xisaabta qaranka Soomaaliland? Haddaan yara sharaxo su-aashaas, waxaan ugaa jeednaa Soomaaliland 1990 axsaab siyaasadeed meel lahayd. Axsaabtii siyaasadeed waxay bilaabatay 2001 bay bilaabatay, doorashadiina waxaa loo diray 2002. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, maxay Soomaaliland ku falisaa nidaam inay axsaab siyaasadeed samaysato, ama danta la doonayo in laga gaaro maxay tahay? Isla su-aashaasna waan u iman doonaa, waa weydiin doonaa Naasir. Ku soo dhow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بهذا ستار تي في قدهان برشاد السومالي الآن برامج كالله يفقع الدعوان يسا ساحيب كي ناصر حوليها أباب الكيو عقلين تحسبك وضني الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. Haddii aan ka hor intaan faa'iidada la gaarin aan in yar briefing sameeyo, horta waa maxay marka hore doorka asxaabtu ay tahay inay qaadato, oo taas laga fahmi karo maxaa ka soo baxaya markaa qofka doorkiisa la fahmo ayaa la fahmi karaa wuxuu dhali karo ama keeni karo. Runtii door muhiim ah ayaa asxaabta siyaasadda ku leedahay siyaasadda iyo guud ahaan qarankaba. Waxa weeye kow, waxaa la odhan karaa xisaabta qaranku waxa weeye waa systemka isku xidha haddii waddanku leeyahay matalan federal system oo kale, federaalka iyo regional governmentska, sidoo kale haddii uu yahay sida keenna oo kale isku xidha localka iyo dowladda. Marka labaadka waxa weeye waxaa la odhan karaa haddana waa institutionka ama systemka isku xidha citizeniska, dadka shacabka ah iyo dowladda. Oo la odhan karo qaabka isku xidha waxa weeye in dadka shacabki ay noqdaan dadka qayb qaadan kara siyaasadda, waa jaranjarada oo qofka shacabka usoo mari kara siyaasadda. Waa ay qeexaan oo ay mucaarad iyo maxaafid ba qeexaan oo fasiraan marba xaaladaha taagan. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan si dadan iyo si toosaba waxa la yidhaha public policy-ga dalka loo dejinayo, lagu hagayo horumarka dalka. Waxaan kala odhan karaa door muhiima waxay ku leeyihiin qaabka la yidhaahdo doorashada electioneering, oo ah aan u arkaa anigu toogu muhiimsan ay kasoo bixi karo outcome-ka ugu fiican kasoo saari karaan, oo ah inay marka horeyo soo doortaan musharax madaxweyne, musharaxa deegaan iyo musharaxa baarlamaan. Intaba cidda soo xulaysa ama albaabka uu kasoo gelayo ee u suurto gelinaysa qof inuu madaxweyne qaranka ka noqdo ama uu ka noqdo baarlamaan ama uu ka noqdo local councillor. Waxa weeye intuba waxa weeye waxa weeye waa xisaabta. Sidoo kale waxay sidoo kale fududeeyaan inuu qofku public office tago guud ahaan, ama mid la magacaabo ha noqdo ama mid la doorto ha noqdo. Sidoo kale waxa ay dejiyaan oo soo gaabinayaa political preferenceska maaha in ajandaha waddanka lagu horumarinayo siyaasadiisa, dhaqaalihiisa iyo arrimaha bulshada intaba waxaa dejiya waa xisaabta. Weliba gaar ahaan marka xaaladda doorashada lagu jiro ee xisbi weliba uu xisbiga kale waxa u dheeryahay kaga duwanyo kula tartamayo oo cod dooniyo ku helo u keeno. Haddaan usoo gudbo markaa ujeedada laga leeyahay waxa weeye guud ahaan inay noqoto meel dadku ay isku raacaan fikr rather than ama halkay isku raaci lahaayeen qabyaalad, meelay dadku isku raacaan fikir, halkay isku raaci lahaayeen dana gaara
meel dadku isku raacaan fikir halkay isku raaci lahaayeen gobolaysi meel dadku isku raacaan fikir halkay isku raaci lahaayeen wax loo yaqaano belief iyo waxay aaminsan yihiin meel dadku fikir isku raacaan halkay isku raaci lahaayeen kalarka ay kala leeyihiin waxaan karaa waa waxa maaj garayn karaa dadka inta isku fikirka isu keeni kara dhalina kara deegaan wanaagsan oo dadku si dimuqraadiyada oo qof waliba uu habi ku yahay oo iska dhex arko uu ku wada noolaan karo marka guud ahaan waqtigan ugu celiyay intaasan kusoo koobayaa aada uga mahadsantihiin aada baad mahadsan tahay cabdiraxmaan axmed cali xogeeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga ucid aada buu mahadsan yahay aan sidoo kale isla su-aashaas aan u gudbiyo anigoo usoo koobaya koonaya maxaad ku darisaa isku xirka wuxuu dowladda iyo shacabka ayaa faa-iidooyin ku jira inay dadka ka qayb qaadanaya siyaasadda waa dariiqii ay u mari lahaayeen waa axzaabta inay ka qayb qaataan samaynta siyaasadda guud ee qaranka isla markaana waxa weeyaan ujeedada aynu soomaaliland haddaynu ka hadalna usamaysanay waxa weeyaan inay dadku isku raacaan fikir iyo afkaar iyo mabaadiya barnaamij siyaasadeed halkay isku raaci lahayn qabiil ama dano ama gobollo ay isku raaci lahayn muxuu ka tegay aad ku dari lahayd kolleyda arrimahaas waa lala qabtaa laakiin muxuu ka tegay oo aad ku dari lahayd kusoo dhow bismi illahi raxmaan raxiim guud ahaan horta waad salaamaya cabdiraxmaan xisbiga ucida iyo bahda t v ga istaa aada si waxaan u xumaa inay caawaan inala joogin xisbi xaakimka dalka maanta dee talada gacanta ugu jirto waxaanana ka tari lahaa dadkan u fududeyna inay wax jira maanta ka waraystaan taas mid weeye mid kale fursada intaan aan jira sheegin wax gayra faa'iidaysan lahaa masiibada dalka maanta kusoo kordhay ee ka taagan degmada ceelaf weyn inaan baaq uga jeediyo shacbiga halkaa ku nool ee reer ceelaf weyn wada dhashay wax badan wadaaga tolnimo ehelnimo abtinimo iyo qarannimoba wadaaga inay joojiyaan colaadda inay daba qabtaan iyo inay isbarbar taagaan ciidamada amniga dan baa ugu jirta danta haddii amniga sanaag uu lumo annagana state-ka somaliland dhan usoo hameynaya marka waxaan si naxariis laydinka codsanaya dowladnimo walaalnimada dhasha ku jirta inaad arrintaa joojisaan gacanta lagu dhigo dowladdana waxaan usoo jeedinaya arrintaa wixii ay gacan ka geysan karto ummadda ku badbaadisa maadaama maanta gacan talada ku hayaan haddaan usoo noqdo su-aasha waxaan anigu fahmay waxa maxaynu u abuuranay xisbiyada qaranka inta xisbi axzaabta qaranku si ay doorka ay leeyihiin cabdiraxmaan baa xigmadoodii taabtay laakiin innaga soomaali ahaan waxay inaga yimid xisbiyadu wixii ugu weynaa ee rejiimkii maxamed said barhaan ula dagaalanay baa waxay ahayd ee dadkan loogu soo celinaya loo dagaalamaya ama halganka u galeen dadku u dhammaadeen inay helaan forum xora oo siyaasiya oo dimuqraadiya oo dowladda dadku ay leeyihiin ay ku timaado saasuu ku yimid waana taan ugu codayna distoorkii aynu berigii laba kun iyo kood ku codaynay ujeedadii ugu dambeysay dalkan dhan loo burburiyey ummaddana u dhimaatay loo dhintay loo halaagsamay waxay ahayd inay dadku si xora oo iyagu ay leeyihiin ay usoo doortaan dowlad ay leeyihiin distoorka saasaan ugu codayna distoorkeena markaa ayay ku abuurantay rabitaan shacbigaabay axzaabtan ku yimaaday ujeedadii loo abuuray ugu weynayd inkastoo cabdiraxmaan xigmaddu ay ku jirtay oo taabtay ay ahayd in ay dadku abuuraan unug ama habdhaqan siyaasiya oo hadba sida ay la tahay ee dalku ku hagaagi karo nidaamka lagu soo gudbin karaa inuu yahay habka xisbiyada badan markaa guul baa laga gaaray wax fiican baanay dhashay waa si jiri karaan inay sidii loo rabay wax ay wax ka dhimi karaan laakiin himiladii guud ama hadafkii guud ee dalku iyo dadkan usoo halgameen waa la gaaray xisaabtuna waxay u taagan yihiin inay dadka u noqdaan unug siyaasiya oo lagu cabiro dadku sida ay wax u doonayn aragtiyaha kala duwan qarannimadana meelna looga isugu yimaado wana soo dhaweyna wixii aada iyo aad baad mahadsan tahay mudane naasir bedel ismaaciil su-aasha koobaad runtii si wanaagsan ugu waadixiyey daawadayaasha su-aasha labaa haddaynu u guda gallo oo labada mudanabaa weydiinaya waxa weeyaan sida aad sheegteen ee aada u sharaxdeen ee ujeedada loo samaystay axsaabta siyaasadeed iyo xikmadda ka dambaysa su-aasha waxay noqonaysaa somaliland
أما أحزاب السياسية مالت ترى مثلا جه الله يو ميي طبقين أما ميي سو مال لنا كه قبترين وحي أحزاب اللوسمي أما وتشديد اللوسمي ميي كل رقمان وميي سو مال لنا كارسية سؤال شاس أي دنيا تبشر حد هذا مركي وراه تكورين لعب مديك أكور رياضة تعرف بده أرثا وسؤال ذو قيمة بدن حكمة ذي الوضع وأنا ماشي تبيس قلوب الشعب ما دام السبت كني مادين خبيتان كي دتك يجو صوت دورتين حلي جو سياسات كي دتك يسوع بابلين سدح واقع صوت لح بحي سدح الحزبية ما أنت تاعن وكلاته سؤال شو دتك مركا ما أركان وحي أيوة بقتنا مجدد لا أبوي أنا جو عن حزب جارا وجهي ذين وحن ليه هاي مرها مرنا معي ها وان ليه أو استراتيجي كوي نو أبورني رجيه حزبية أبورني نو حي سمعين هل أبور لغو ديرسو ولغو أبور نظام ديمقراطية ذات وكل سنة هنن كحزبية بدن هرسد بين نو نقدين حقا مركا لقي ايغو ها استراتيجي بارس اسمي leadership awliina ay qabil ismeed baayimid waxaan u noqday albaab weyn oo ballaaran oo maanta qofku ka galo in marka aan leeyahay meel waxaan uga jeedaa technically ama farsamo ahaan wax way dhimayeen wax badan ayaa dhimay naga dhimay sababaha uu haato koow waa aragnimada xisaab siyaasadeed aan leenahay oo inagu cusub oo jiilkan maanta jira oo la ilaah tarag oo gaamiyay barkood waxay ku barbaaran nidaamkii militaryada mid waa marka sabab dhaqaalaha jirto fahamada shacabiga xisaabta laftigooda loo sameeyay oo iyaguna aan aaminsanayn inuu hooseeyo gacanta kolba nidaamka marka jira uu jiro iyo dalka oo ixtiraafaysan dhammaantood iyadoo meel hasna waxay ku tusaysaa in wax badan oo xisaabta laga filayay uu maqan yahay waxa tir waa fahanka dadka waxa tir waa dhaqaalaha dhaqaalaha waa kamid waxay kale waxa kale oo kamid ah in kabaasiga aqoontu waa aragnimada leeyahay in u leenahay xisbiyada laftigeeda waa aragnimada oo yidhi fahanka soo iskeli sahay dalka laftigiisa iyo xitaafaysan iyo dhaqanka oo laftooda ka hor imanayay iyo dhaqanka ka hor imanaya oo ay kamid yahay cilad jirta marka laakiin nuxurka guud ma vision key oo dalku lahaa marka loo eego xisaabtu wax badan bay la tirtay waayo forumka maanta aan ku fadhiyay aniga wadani ahaan oo Cabdiraxmaan ku fadhiyay cid ahaan nidaamka jiraan la baratanin maanta aan ku saxno ku qabsano loo lagu dhaleeyo waa goob laga saxo dhinaca marka loo eego su'aashaas sabab ku dhex jirtaa haddii hal mar israacsatid waxyaabaha ina tirtayna had wax sheegtay caqabadkan iyo hortaagan waxyaabaha ina tirtayna haddii tirin kartid oo ino fiican habayna tirtay waxa kamid ah koo inaan day horta awoodi dalka aan cid qulin maroorsan oo xisaabta qaranku waxay u taagan yihiin in loo barato ma afkaartooda dadku u soo dhigaan mid baa guulista ka talada haya kuwa kale xitaa waxay u taageen xisaabta inay kula xisaabtamaan dowladda inay u sheegaan dhaliilaheeda gaabka bannaan inay kala qayb qaataan isla markaana wixii wanaagsan ee la timaado sida oo gacan ay ka geysta sida amniga midnimada iyo wadajirka dadka waxa kale too ay noqotaa faa'iidinka ugu waaweyn waxa weyn waa meel dadku ay ka bartaan oo laga faafiyo mabaadiida siyaasiga ah ee dastuurka iyo jiritaanka qaranimada Soomaaliland meelahaas waa aad iyo aad u mahadsan tahay sida aanad siyaasiyad aanad ugu soo celin qodobadaas uu sheegay waxaad ku darayd wuxuu yidhi haa iyo maya isku mar wuxuu yidhi waxay noo dhismay haddaa laga hadlayo Soomaaliland ma gaadhay hadafkii ay ka lahayd ay u sameystay xisaabta wuxuu dhinacna haa dhinacna maya dhinaca haa ka odhay qaab dhismeed baa noo dhismay waa xarumaa jira xagga mayana wuxuu yidhi farsamo ahaan ayaan la weli loo wada gaadhay arrimaha doonaya sababto laha fahamka bulshada iyo dhaqaalaha iyo waaye aragnimada gaaban iyo ictiraaf la'aanta iyo dhaqanka bulshada iyo arrimahaas oo dhan oo caqabad ku ah faa'iidooyinkana wuxuu noo tiriyay wuxuu yidhi taladuna ma maruursana isla markaana gardaloolyka xukuumadduna waa la toosiyay waa loo sheegaa waana meel lagu barto siyaasadda lagu practice gareeyo maxaad inta ku dari lahayd marka Soomaaliland laga hadlay bismillaahi raxmaan raxiim horta naasir wuxuu ku bilaabay in dee wadaradaar u sameeyo xisaabta oo halka ay ka muuqanaysay inay khaladaad jiraan ama cabashooyin jiraan xagga asxaabta
أدي قلت لك واحد في عنا يدينا سؤال شاذ سوكر الفكرة سوح يابها لو قلنا ليلي مثل السحب سوكره لكن حدا سيد عود دقو حوي يهرت إن في هالنا مركو هاري دور كي حس بقلا قلها مقاتي هذو قاتي وحي كصعب حي سيد لو تلا قلها مود عين هذو دي عوائين تين لك بسوا خلت كلية هاي إن فريتشولس كأما جروبس كوصوص عاري كوهاها أما شخصيات كوصوص عاري ما يجا إن ما يجا خلت كن جسم سحس بقلا حس بقو أودن تين لك بقولي هاي هذو حكومة صوص عاري هذو قلا برلمان صوص عاري هذو قلا جديدان صوص عاري حصوص عاري أودن تين لك وكنترول بقولي هاي هذي أي سياسة دي حس بقى جرب مران أو كلا مرجع حوارنا كلا أنا طبعا حيا بخل دموي شريان حسابته إنه جو عصب شرعي إنه عن شرعي عذق أو مارت السيدي صلى الله بخو عن هين أو أنت بدل حرتشة بس كذا نغمو حرتشة بالورام ها لكن حوارنا كلا فورملي ما تبخل حسبي هذا لكن واحد صاير كوسين عادي مثلاً عذرك سنو وذا هذا وعالين ولا تشعل شرف لها ودل يا قف يرى عاسية تبعنا دوتكو أي تبعنا دوتو قفكي كله طبعاً شيخي وناقي سلم حاول دل حاول دي مايا دوتكو أنت بدل دي حس بيقول إنستيتيوشن كان كوش شجع قال شوية وحسو سير كيسة أيام قضاء وحكى صباح وحدت كأما أي ما هذيع أما أي كعوضان هديتها هي حكومة هديتها هي قولة شعب هديتها هي قولة ديجان مركا إن حارك را شرعي قا أو مارتي عتكين يو قبيلة أو سامين بدل نقولة يو حقي تلو فهد قال أو كوربشن وطتكي ميرا بدن مرينا يدرادي إن وحي أي جنجرية حسبيضو حاجة دمين تبدا كخل طبعا لكن حسبيضو استركتشر كأي لكن قود أهان سومال هو كفا يدي بالله هاي نظام كأحزاب تحت واحد مرن أفرته السنوات إلا شاني تنصنا وصير لغب لعب الله بدي كوني كودي مركز دستور كلها سحي إلا بلعبه فرشادة نظام كأحزاب السياسية ما أنت وحلو كتير الله بدي كوني لحية طبعاً إلا يوم شنيه تبقى سنة وده لحية تبقى سنة تكون دواه سومالي لان أحزاب بالواحد ما كفايتي ما كو خسارة تيادو بغين سادو ورصة دي واحد يولي وحير ترى اتشري احما ترى مجرو وان كو خسارة وانو انو نبعين بدنو قرن كاكي جرى مانت أحزاب تنبيل قرن استيق هول دريسك كير كريني وحسابت وار مش جوان جوان هادو ياك معارض كا قاعد قرينا كو قيرين دولتي هادو ياك دولتي دي قانتا كو حيا هرمركي يا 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 فلنتي قرنكا لابدو اصحاب هذا الشيء مركا ما ورا كرو خساري بودا لا ما ورا كرو هندرن بيرسنتي ولا قاعد ولا قاعد او يوروب يا مريكا من بقول كيو بقول اينو قاعد قاعدين وحوي قرنكا وحنا نقول السنه مركي وريسي نظامكا حبيلاتكا مشربيلاتكا هي ديس لكن مدد يقول بدنا نلعب براكتيس كراي حساب بنكو براكتيس كراي ناي هذا نقول هذا فائدة إنك لقيها لو حكم بده ما أنت بروفيسور كي أحمد اسمه علي سمسار وإن بدنا نترك كاميرا إنه ما أنت حسوا لي ردو حس بنا حس بكبيرة حاله كرا فائدة فائدة حتى تسي هذه تبدا مقرنا ساعة شخصيات كي قرنك سومالي لا مركي هوري سلوغي سوتشي دن كرتا ها مركا انو ويدهان حالي هاي حسابت هو اللي قفايا دي لكن دليل اوي لا دليل اوي لا مالك سأل دليل اوي لا هادي يدل ما سيهين دوضة النحر كيد وانتا هوري عن سيو عطبا قار كاميرا داوضياشة سينو قيب قاتان دوضة انتي دي فرحة بودنايد ارنتي نحر كلا هيدا لحسابتك هيد ايين ومحوها قدقلنا ان داوضها سودة وي الو سلام عليكم waad ku jirtaa dooda wadaago iyo la xisaabta ka xisaabta siyaasadda su'aashaas toosa haa ku jiraa haye magacaaga halka ka saalisa fadlan geedi halka ka saalisa geedi qowl fadlan yaa togdeer qowl fadlan bro haye soo dhawow su'aashaada iyo fikradaada dooda
كسر دو جدكر الموضوع قدمنا هاي وحملة هاي يدو شروع لا دكتور كنا بقمان هيه أذكر وخياميين هيه تركتر كي يدير أفكال كي دكتورنا وشقة يو لكن يقول لنا بتصير كل شيء فكان يتقصر لبهالها وحنا نوبه هي نرضم به انتم واحد يعني الشرع هذا واصل إيوه أحزاب بركة وحول يا وحي إنه طبعا إن كان بس كان يتفيد عليه يدي أدن ما سنتهي جيد دري أي سمايستين كما تقمان واضح واضح دري كان واحد لا هاي أحزاب توحوية كما تقمان شروع ده يو وحي أبا الله حليلا ودوال دليلي سأبا ما ستي دري كان نرد إبسطي لا وضع كلام سيو dawadaa shu dabcan dareenkoodeega wax xura iyagu fikradooda ba ka turjumaysa cid kale ma cabirso fikradooda anay soo dhaweeyo aan siiyo chance ka dawada kale oo inagala qayb qaata sayn hadii la ilaab kadibna u sii gudagalo doodeena waa ka xumahay dawadahaasi umay suura galin inuu inagala qayb qaato aan siiyo dawada kale oo inagala qayb qaata barnaamijka iraad walaa salaam aleekum waa ka xumahay مكحو معي إنه صن قلنا تدوينها مرة بعد هذا بقى إنه بلون وهذا نحر كيلا بعد يسوي كساب سنة لحساب تنك كأدن محوها أرمها على شكتين أرمها على شكتين أيوم بدوني السؤالات اللي تكو يديو مرة تلاقين تلاقي وي بهدي وحيا بالله حراسية داود الله السلام عليكم هلاو مكحو معي داود حسنا ومي سورة جرين aan si toos ah u soo noqono marka ugu horeysa hadaan su'aal idin ka weydiyo xisaabta siyaasadda oo iyadu lagu tala galay inay noqoto goob ay bulshada Soomaaliland saad sheegteen ay ku barato siyaasadda isla markaana ay ku tijaabiso arrimaha la xiriira wax weeyaan marka ugu horeysa dabcan dadweynaha waxaan u sheegnaa in dastuurka Soomaaliland xagga shuruucda marka laga hadlayo Soomaaliland ay leedahay shuruuc dhameystiran oo ku saabsan nidaamka xisaabta dastuurka qaranka ee Soomaaliland qodobkiisa 9aad uu ka warramay nidaamka siyaasadeed inuu ku saleysan yahay oo qoraalkiisu yahay qaab qoraalkiisu nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliland waxa saldhig u ah tala wadaag dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan dadnu wuxuu sheegay fikradii salaad tirada xisbiyada siyaasiga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kama badnaan karaan saddex xisbi isla markaana fikradii saddexaad wuxuu leeyahay iyadoo xeer gaar ah habeynta doono qaabka loo furan karo xisbi siyaasi ah waxa reeban in xisbi lagu dhiso goboleysi iyo qabyaal markaas si guud buu sharaxay xeerka laga warramayo xeerkaas inuu sameeyay waa xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee loo yaqaan xeer 14-2012 marka nidaamkii sharci guud ahaan uu dhisan yahay ee xisaabta lagu dhaqmilaha laguna xisaabtamina marka markan hadda bilaabno la xisaabtanka waxaan ku saleynayna xeerka iyo nidaamka siyaasadeed ee moodajisan saadraad markaa ugu horeysa xubinimada ayuu ka hadlaa waa halka ugu horeysa xisbiga laga soo galo waxaan ku bilaabayaa talantaale waxaan ku bilaabayaa waxaan bilaabayaa su'aalahan waxaan jecelahay maadaama ay qodobadu ay badan yihiin inaad si toos ah uga jawaabtaan xubinimada wuxuu sheegay sharcigu in qofka muwaadinka uu yimaado la diiwaan geliyo oo xubin noqdo oo sidaas wax weeyaan diiwaan lagu hayo qaarana laga qaato sidaa dadna uu ku noqdo xubin arinta iyadaas hadda calaa xisb ay diiwaan xisbiga u cid marka laga hadlayo arintaas arin dhaqan gala ma tahay oo xisbiga u cid maanta qofka tagaya ee la diiwaan gelinaya inta shuruudaha loo eego dadna ayaa wax weeyaan ma leeyahay record ama ma leeyahay wax weeyaan diiwaan xubno su'aashaas ku diinaya mudan cabdi raxmaan bismillaahir raxmaan raxiim horta arinta membershipka ama xubinimada xisbiga waxay waa arin baahsan oo qaranka oo dhan dalka oo dhan ku baahsan waxa ka soo bilaabanta community ugu hooseeya ilaa heer tuulo iyo heer degmo waana xaq uu muwaadin kasta oo fikirka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga ku qanaca wuxuu xaq u leeyahay inuu xubin ka noqdo isla marka uu xaq u yeeshay inuu xubin noqdo waaqcayn ka hadlan hadda ma dhacdaa almacna idinku diiwaan gelisaan dabcan dabcan taan ka hadlaya waa taan oo dabaxayna laakiin waxaan jeclaan lahaa marka la xisaabta kale leeyahay waxay la tahay xisbigii lala xisaabtami lahaa ee dadku ay tii ku aamineen
تي مسؤولية دي قرنك يا حسابتك دبل عوا إن اللي متشوقه إن هلك هذيك الرالي وحويا حتى إنه كم مرة من والله ما حسابته من الحكومة ده حتى أحزاب تنقلها وإحنا كهذا إن ليلى السياسات يو أرمها السياسات براكتيك السياسات وحلينا حبدأ عن السياسات بينه هذا كله كما هذا إنه هذا حكومة ده يقاب كيو شقيه وزيرده يو وزارتي يا دقيقة بوشدة أريتا عوا كم صعب سنة دودن وحكم صعب سنة أحزاب تيني دام كأحزاب ته ما هو شقيه يقاب كيو لو ترى وحندوني وحين أديك وحزب يقعد كتر سنة أديك رالي وحن مقل تشري بري دويد ومحكمة مركز قال تشريو دوتا سو تاغني يدو ميد كم دا تلفزيون دا يباهين تشرين يدو لسكو هيستو هبل وحبن وعان الله يقانا يهبل حبن ما يها عطينو حبي يها دانا يا دانا مركز هذا واحد هذا عطيني سو تدوينا وش يجلس إن حزب يقعد إنه لي هاي ديوان دن أو حبني سو قري أرتا الحمد لله أم لنا يا ملا هذا حاجة استير وحاجة بعد بسوي عليه شيء ما وين ودين طنا وين ما يتصال له حسقة تدي كيس كيجي مركب حنكو شيء كاس صار طاور بهين تكو فاف حنكو شيء يا حس بيجو حير البولي قف حبنا أما حبنا هذا حبنا ما ضل نكره وارم صمت قرن قف أنا حبنا هنا حبنا وكره سفر وارم وكجد بكرايو مسؤول بنا وكرا حل حسب يكاهية كرا دحونا وكرا كل فلانيات بنا وكرا هجاكو كمين وكرا مركا تاها قريب سنين هدي لأديه بالحسب يكا ماها ماها حسب يكا مو أهين أما من نغو كرا وحوي وقف لمي يحسب النمدي حسب وحوي يحسب النمدي سيبوه ما ملو شكرت ما ملو كستا إيه أنا كنا مسلم ما ملو كستانا حلي السياسة دي جسن السياسة دا رسلوا أو حقفكم مركا ركو إيمانيا قوفك السياسة ده حسب يكون قنعة كل يكون قنعة مركا ولا كوي ماذا هذو بالمرو استجاب ياس حكومة استجاب كسرين حدا كوي صو قابيو حسب يو صدح وحبو مركا ولا كوش قيا كوي السياسة ده حوي إنه ممبر شيب سمعته أو حسب وحبنه كمان درجو حسب ومرة وحبنه ماذا مر والبح وحبنه ماذا وبهي وبهي كوي مركا اللي بعده حوي حسب يو إنه مسج فرين بولسي جيسا جاركا يك قرن كبو قدبيه إنه قدبيه مركز ده حلو حوي إنه the contribution قارا ماني كي قارا وحفر رئيسي كل وانش حسب قدالين إنه في سومالي استعمال قاران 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 ها إنه سمستر صح مركا وانو لنا هاي حبنا حسب قا ونود وانك شيءين صح تريدوا منو شيء تاجر ياشا حسب قا ما يتاجر ياشا سواش كم صعب صار سواش كل يوم حساسة حبنا هذا هو حبنا حزب قعد ديوان كشان هذا بريا تريد صوب قلت فيشن ستار تي في وارك هاي ديوان كود يو حضورن دكومنت كودن ارك هايو لقي ديوان كنا حبنا ده منو شيء انت الحق توه هاي يربى المركب وراك هو بيفكر انا تفهم بالمرينة اي وحنكو قول تولى ده ميكانيكا لقي ديوان كليان وعاه موجي موجي ها هذا يعني هذا ترى ده سواء انت هسوي كي تولى ده لقي ديوان كليان قلب تيجي عاوة حوي حق مش الملك قد عاية ريار تسويش أنا هذه ويديني أيا الحمد لله مركب ربك هو شفتي مني مركب واحد كورت ها واحد كورت ها تقول رالين دير ما تمر بس أنا وجد بو ولا الكينا عايزنا الناس رود دو دين لو ذاك واحد كورت ها جوبل كا حتى هرجي سوى شو تي جوبل كا هرجي سوى مكور هاي صاحبنا أمدك مدك كم ذا هرجي سا حبنا المعنى حبناها كدي واقشن إنه مترم مشاكل ولا الواحد وين كحمي ولي اسمين فهمين دي واحد قبل كقدومي وقبل بولي واي واحد شري قدومي يلدقمو واي قاعد تقوله شري وار ولي قبل كده قبل ذي كلام كل شيء وار ما هرجي سوق ولا كاره لما يه واي قبل كحكم دي هاي قبل هذا هاي سيدا حتى أنا مكان نمبر كل شيء وها أنا كده إنت هسا يوم كنا هنا حبين كصاب بيرتاح سوى مالك كده عو هاي تاسا أنا فيكسد نشيء كره أنا مشوف سلل فرويني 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 صدو صدو شنو راح يصير معارضك هيا انا غير كل معارض ما انا دمان هيا عاصف بين مغيرك هيا
أدل ما ستي أحمد فريت هذا ويا قاعدني محايد كاب قرش أساسي كوبان دهنا واحد وقول دقر دوانا سؤالي كوس عبد سناح بن مات وجواب وينكم ها أحمد أو كوس الله يفرويني أحمد أو السلام يا مركوري إن هذا الكعدد هو سود ويننا وحنا نفهم إلى إنه يهيج وبابي ترترسي وحنا كل شيء منه المحافظ ومنه الحزب ككل مياه وحنا معارض لبا أنا يقول كترجمة يا مجا ودني هرمتكم كوي عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن إيرو سؤال شو اسم مركز توي إنه قلت ما ده واحد كوكا الدوي وحنا هلك كده سلمت هاي بنكون شيء جاية ذلك إنه مركز يقول رح زبطوا أي هنا قاعدين بلابين لبا حزب بقى تنتون رونا مدوها حزب جي أضب برجع ثلاثة هاي هي حزب جا كلمية أو يسقونا معارضة دمرك الله يقبل جاي عد كي تري سيزايدة معارضة أضج علي تعتبر سن ملاوكي كل مية كله مرك الله يقبل نظام كي كل مية معارضة أقوىها والنظام حلس قلية إن حتى سمال نسي ترتو والنظام حلس قلية إن ضد كي ضل كم وضلها أي كوستك تاني قريب سنمان والنظام قبل هذا قال ورور كوا أبوري والنظام الواقع بصدين وارجع حسن ما أبوري مثل ما أنتوا كلا لكن حبك حزبك ودين المركي تاعي معارض وانه لكن هو معارض فن وحنهر صدك حبك حزبي ذا يوم معارضان أما سياسة ذا هذه جروح اللي ينهر موت قدوميها حزبك ودني لبا مسؤولية ذات بصارم خورين قرنك وحوصي دورتي قدوميها برلمان كقرنك وارون مركز سيادو يكتو مدحينا يقدميها برلمانكو إسكو خصبين مدحينا يقدميها برلمانكو مدحينا سحدي أنو ساعدين أو تيسس بيقول كل يوم يستعماله إيم بهالك وجبت قدوميها متكلنا ويت هاي هبك أبرج كأما مصلرج كأما غاب كأما قاعدة يستعمال حزب قدوني ويت هاي هبكو صلايسن نظام دجن أو لليل قدبينا أو أنا لهين حنف حبين العايو دولة دولة هنجبو عقد دم دملين قبيلة ورورية يدري الله وارد هل كائن هل كائن قرنتي لكن إن شاء الله تعالى سيد ما أنت بعد كم وقت يا ذكر كسو الدني إن ده استان قبلة ضييو ناس دكتور يكبر كسر الإس بي سقوط تجا ناس وحكم موتين سير معارض دي على تاجر سير ما حصلت ناس ناس بدل لو كيرينا ناس ما حصلت أيه أي يرك هذا خالي جهاد خالي محمد وحنش على هنا نقدر أنتي حب اللي ماذا ما هرت أي يرسنا ما دابا لو الحسبة الحصي أظن نتقول هالشيء كذي تو ضني سنا أنا أعود هوي راح إحنا أظن سك هو برفض أحمد أوفر وينك صار لي أدبن وقوم عنا غيا حوي أنا جا qolada wadani buu dhexda ku sheegay in inay dawladda yihiin anagana waxaanu ugu dhaleeyna saxsano marka deenu waliba tiis ku jawaabaya oo iska difaacay qolada wadani toodi anagu taayada waxa weeye isqabsigu waxa weeye conflict waxa weeye midna waa daruuri midna waa mid aan loo baahnayn khasaara khilaafku marka kaayagu waa wadadii loo mariyay waxaanu isku haysanay waxa weeye tii uu kulmiye shalay isku qabsaday لكن سوى ود شكتي انا ونو سوى شاشه انا عيب كلمتها اوي خلاف وحكى لها وكنا دينا سيناء لان حكاك بسينيا مشاري مدى حويني انو يدين صوب بندق لحين ايوم بنسوى هاي نهالكا يقابك يسال الله صوبك لكن خلافك لو حسبك كذا حيث مجرته سيدي كل مين تسوق بصدي ويسوق حوغ شكتي دينك اللي فتي ان حكومه دير دميت مدن احمد محمد سيلايو رجعوا جوا عسلة عسلة. تحسب دي عما يسوا حركة حسب جاي الشرع يقدلك ويا لأن كوكلا بحينا سيفن أنصحك شجع شاهين أيام إن شاء الله مركب ترتك. أنا وكلا رأي غيب جلدونا. وأعتقد حسيه مك حسب هذا كمبرج دمغرات جاي مركب كوكسو كلا جاي أنا وكلا وحاجة مشرتو وأنا كوكو ما هنغنى نغنى نغنى ساعتي إن تغير هذا إن الدولدة المحافظة نقول هاي لكن إن ترى نقول على شيء وهذا كشافي وهذا كشافي أبدا مس أنا وصلنا على توحي بنمدي تلفون هذا إياه يرسل قرار لهذا وحويه حزبي جو وطني
xubnimo toos ah oo qofka muwaadinka iska soo diiwaan gelin karo qodobadan way dheer yihiin fadlan soo ko marka aan xaqiiq ka warramo qaabka structure-ka mesela xisbiga wadani anigoo kale waan gelayay ma lahayn asaasiyaashi ilaan soo baramuud garoobeen soo gaaray inaan noqdo mas-uul maanta loo magacaabo abaabulka iyo wacyigelinta in fact wuu jiraa xeerkan oo xubinnimada qofka muwaadinka ee geli kara wadani waa la qoray waajibka fuulayna waa la qoray xuquuq waxa uu leeyahayna waa la qoray mid ka mid a weyaan marka in qofkii dee halkaaisaa u dhacdo way tahay marka aad eegto nidaamkaas waa qoray waxaa laga yaaba in anigu waan qoranay matilaan oo kale waan qoranay laakiin nidaamkeena maadaama anigii markii hore cudur dar ka dhigtay maadaama xisaabteen curdin yihiin maadaama hal abuurkooduba 12 sano u dambeeyey hadda uu jiraan labada dowlada isbedeleen kaale waa ku wadaa keliya waxaad si toosa ugu jawaabtaa nidaamka xubinimada ma loogu dhaqmaa si sharci ku qoran mise looguma dhaqmo siaad ucud u yara siiso waktigan dhexdhexaadnimaduna marka wuu qoran yahay wuu jiraa waa la qoraa way sameeyeen degmooyinka iyo masalan gobolladu laakiin wax waa dhiman yihiin masalan waxaa ka mid a hadigii hore dadka qoraalka galaana waxay badan yihiin dadka qaaraanka bixiya dadka qaaraanka bixiya dee wuxuu ku qasbaya rasiid buu qaadanaya halkaa waa laga qoraa laakiin macnaheedu maha qofna ka reebi mayso ma lay qora iyo layma qoro taageerayaasha xisbiga waxaad arkaysaa huyuuj kumaankun iyagoo hal mar inay soo galaan hogaankii ka qaybgeleen taladii ka qaybgeleen wax kusoo darsanayaan haddii dee wax kale adigu aad u jeedaa oo kale adaa su-aasha mano kale aad ugu jeedaa may su-aasha waxa weeyaan un almacna maanta haddii berri aanu tagno xafiiska xisbiga wadani waxaanu arkaynaa liistadan oo noo diiwaan gashan oo qaadhaanka bixiya oo nidaamkaas xisaabta sida noogu qoran sharciga taas waqsi way jirtaa masalan marka qaadan bixiyaasha qaadanmarka macna xisaabta maxaa lagu soocaa dadka iyagoo xisbiga wadana ka tirsan adigoo kale maxaad leedahay id card miyaad leedahay ama card lagu aqoonsado halkaan kuu sharaxo horta waxaa jira internal rules and regulation xisaabtu leeg oo masalan iminka habka aad su-aasha aad u yeedhmayso marka loo eego it's not compulsory inay ucud qaadato ama kulmiya qaato ama anigwan qaato laakiin masalan qaaraan bixiyayaasha rasmiga ee xisbigu way diiwaan gashayin sababta ka diiwaan gelinaysa waxa lacag buu bixiya waxaabu rabaa barasiyhorta bay taas mid weeye aqoonsiga oo kalena dee qofku waa waxyaabaha wax rightskii bay soo galeen hadduu qaaraan bixiyay waxaase laga yaabaa in taageerayaasha xisbiga ee uu leeyahy iyo qaaraan bixiyaashiisu kala badan yihiin kuwa gudaha dibadda oo kale waa sidaa waayo iska register london oo kale UK ama canada ama wadamada khaliijka oo kale waa dadka ugu sii badan ba qaaraanka weliba waa dadka ixtiraama dadka dibaddu taas mid weeyaan waa sababaha loo siiyo leela diasboro saameyn badan bay ku leeyahaykaarka aqoonsiga uu leeyay xubinta waxaana de ay kasoo bilaabantaa masalan markay heer degmo taagantahay hogaanka guddiga fulinta ee heerkaa degme ee la ansixiyo laysla ogolaada waxay leeyihin taageerayaashoodii u diiwaangasho qaaraan la siiya kuwa weyn kuwa laylaa diiwaanka leeyay kuwa laylaa kaarkii leyn xuquuqda yeeshaa waa kuwa marka waxaynu qofka aniga maanta igu yidhahda waxaa ka tirsanay xisbiga wadan waa inaan weydiiyaa oo ku yidhaahdaa ken kaarkaga aqoonsatil halkaas waxba ayaadina ambiguity xagga sharciga adigoo aad ka samaynayso maya almacna keliyat waxaad noo cadaysaa kaarka aqoonsiga xubintiina ma siisaa mise ma siisaa xubinta qaaraan bixiya waa khasa xubinta qaaraan ka bixisa waa saas laakiin may jiraan xubnaha waxaana ku xilantay taas waxa weeyaan dee taageerayaasha dalka oo may taageerayaal kama hadlay hadda waxaynu ka hadlay xubno rasmi oo si toosa udiwa waa xubno iyo taageerayaal iskama ka dhex tirsan karaan taageeruhu waa ka maalinta codeynta loo yeedhayo xubuntuna waa ka isagu hawsha qabanaya waxa weyaan marka hawl wadeenada leh hawl wadeenada waa qas way wadaleeyiin waa iskala qabsaday in laygu yihahdo xogiyi abaabulkaata dabeetana waa buarrin yar baa jirta oo ninkii horenayna weydiiyey oo ku saabsanayd uyna lahaa ninkii burco kasoo hadlayay kuma dhaqmaan axsaabtu shuruucda ay leeyihiin iyo kuwa dalka iyo waxa sharci oo dhan xagadna waxaa ku darsan inay isqabsaday waxa lamid a ninkii marka toore loo eego waxa weeyaan xisbiyadu guusha had iyo goraale waxay ku kala horkeenaan ama taageerayaasha ku kala keenaan laba arrimood baa sabab ah sidaan anigu qabo mid waxa weeyaan
hoggaanka cid markaa loo doorto sax hoggaanka marka loo doorto qofka hoggaanka loo doorto hadii uu yahay qof ixtiraama qawaaniintii ama mas'uuliyaddii loo dhibi sideedii u maraa wuxuu soo jiidaa in xisbiga dad badan isoo galo halkaa waxaad garanaysaa dumar xisbigaasu ka bilaabay in waa mid weeye taas weye wayna ugu jirtaa qodobada hadda waynu soo socon doonaa raallahaw aan u nimaadno qodobka labaad waxa weeyaan horta marka ay leenahay labada mudanaba ay leenahay isla markaa dadweynaha aan u sheegna marka leenahay waxaa la xisaabtamina axsaabta qaranka sababtoo ah waxaanu aaminsanahay inay yihiin axsaab qaran waana ahayn ashkhaas waayo shaqsi bini aadan oo aniga lamid ade xaq umin inaan la xisaabto laakiin axsaabtu midigu waxay tihiin axsaab qaran oo dalka matalaya oo aa daaqadihii siyaasadda laga bractice garaynayay markaa saa daraaddeed baa laydkula xisaabtamay sidoo kalena dee waxaad qaadataan cashuurta dadku ay bixiyaan ayaa dee maaliyad ka qaadata arrintaas waa arin xaqiiqiya ma malaa bishii waxaa ku soo hagaaga xisbiga oo dee khasnada dhexe dowladda laga siiyaa $12,000 ilaa $13,000 arrintaas oo xaqiiqi maaha oo waxa weeyaan san bil walba waxa weyaan axsaabtu way helaan kabka iyo kaalmada dowladda dhexe ayay ka helaan saddex xisbi qaranba si siman bay uga helaan dowladda lacagtaasina saaidika qabee wada oo arrintaas arrin xaqiiqiya ma su-aashaamaystr maya wax weyaan ka jawaab maya arrintaas haddaan arin point of correction baa laydhaha annagu miisaaniyaddaan akhrinaa miisaaniyadda waxa noogu qoran kaalmooyinka axsaabta qaranka waxa ku qoran lacag dhan intaasoo kun oo dollarka maraykanka markaad u qaybisid saddexda xisbi qaran bishana u qaybisid waxa usoo baxaya xisbi walba inuu wax weeyaan uu helo waxa weeyaan ilaa 12,000 iyo jarjar ama ilaa 13,000 oo dollar gaarsiisa miyaad leedahay xisbiga wadani wax kaalma kama helo tax bayerka ama cashuur bixiya dadweynaha hadday saa tahay de micnuhu waxa weyaan lama xisaabtami karo haddaydaan waxbaa dee aydaan ka helinba dadweynaha oo waxaa tiin dad idinku iskiin isku filo ma heshaan lacag ma ka heshaan khasnada dhexee dowladda mise kama heshaan taama kuusaxaa ay sax fadl habka waxbixinta ee dowladda ay ku kabto masala nidaamkii riyaal nidaam gaar u siin jiray axsaabtii markaa jirtay dowladda hadda jirtaa nidaam kale isticmaasha formally way isticmaaleen laakiin marka loo eego ilawaadiga iminka madaxaygii isu geliya iyagiiba maqane annagii u cid markay noqoto dee u cid bay u reeyiin dowladdu may idinku horta wadan ahaan u cidna waa nigan u joogaa u cid bay u rooyiin idinku waxba kama heshaan dowladda annaga waxaan annaga intii ay yidhaahdeen intan qoraymraaga ahe miisaaniyadda ku qoran ma ka heshaan laakiin shuruucda dalka iyo siyaasadda waa la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan su-aashu way caddahay se way dawdayaal bayna daawanayo muhiima inay dayaan macna xog waadax inaynu gudbino xisaabta dowladdu way kala jeceshay labada xisbiga mahaaradka hay laakiin idinku waad heshaan waad heshaan laakiin arrintayda kayara jawaab xagga lacagta ay bixiyaan dadweynuhu oo ah cashuurta waad heshaan xisbiga ucid ahaan mise ma heshaan bismillahi raxmaan raxiim horta waxaa wanaagsan dee warka dadku kula ogyihiin haddeed wax ka bedasho dee waxaa weeye qof siyaasi oo umadda wax u sheegi karay noqonaysa oo dee adigaa u baahan markaa in lagu kabo moogta hay wax waa wax caddaana dowladdii hore riyaale waxay bixin jirtay dowladdan waxbay ku dartay waa boqolkiiba konton way sheegtay boqolkiiba kontonkay ku dartayna waxay ugu dartay ucud maahe maxaa kulmiya la siiyaa waaran boqolkiiba konton baa loogu wada daray saddexda xisbi qaran taasi waa waxa formalka ah marka waxaa miisaaniyadda ku jira ma wax xaqiiqiyoaabta gaara xaqiiq weeye oo saddex xisba gaara saddex xisbiba way gaaraan ilan dadka maskaxdoonu cayno maha saddexdawaxaa warqada inoogu qoran anaa jawaabta ku wada saddexda xisbiba way gaaraan waa running coska xafiisyada iyo shaqaale hoosaadka lagu wado waxaanaankara waana dhaqaale saxa ama cashuurtii wa loan jira ritanka wax loo yaqaana yani si ay ugu soo noqoto dadka cashuurta laga qaado waa meelaha ugu saxsan ay kusoo noqoto dadka waayo institutionkan ama qayb systemkan la siinaya waa system qaran kusoo doortay una baahan inu u adeego adeegana waan ku celinaa si kalena dadku uga faa'idaystaano dika kirada qaata ika mushaarka qaata waa shacabka ku noqotaa samaad garan waynu soo gaadhaa waanan nagta kale saaxiibkeenoo soo jeeda waa loo leeyahay isagaaba qirtay inuu saacidaan dowladda dowladda wuxuu saacidaa saacidaa wuxuu saacidaa ayay saacidaa anagoo markaa xiriir naga dhexeeya dowladda ma jiro meel kaga ma jiro inaynaan baahin waayo qodoba inoo qoran oon jeclayn hore ugu sii soconasababta horta igelisa waxa weye dadku waxay leeyihiin axsaabta runtii axsaabta way kala hoggaan fiicayin
way kala taageero badan yihiin way kala dhaqaale badan yihiin way kala maamulka gudahooda iyo xiriirka gudahooda wuu kala fiican yahay xisabta qaar baa rigdeed kaliya haystaan rag baa group garanaysaa si la rabo ay ka filayaan dadkooda u maamulaya marka taas waxaan uga jeedaa in xisaabta oo dhan hadii la yiraahdo waa isku sii dee maaha xisaabta isku sii taamid waxaan uga jeedaa arrintan masalan aad ka hadlaysid xagga dhaqaalaha waa anigii ka hadlayay axsaabtu ma laga fisid wixii laga rabay ma wada gudbinayo ma laga helay waa sababta marna kula axsaabtu wixii loo waray haa maayo markan kuleeyay dhaqaalaha markaan ka hadlay waxaa ka mid a xitaa aan qaadano tan gross ratekan imanka u waran ee 12,000 waxay ku tusinaysaa in xukunka horta cidda haysa madaxweynaha markaa hayaan wax silaami ma jeeda waxaa waajib ku ah inuu qayb ka qaato korriinka siyaasadda dalka oo ay ku jiraan axsaabta lana koraan garaadka dadka dhaqaalaha dalka iyo tirada dadka waa wax qarantahay iminka 12,000 markaad u eegto running cost xisbi heer qarannana aan ahay howl wadeenadiisa 2,000 waana iminka hoggaanka xogeyaha abaabulka saddex goor iminka haddaan gobollada bariga fulata 12,000 kaaba qaadanaya xisbiga marka waxaad ka garanaysaa inay xisaabta fadhiidka yihiin xagga dhaqaalaha oo isbahay waa mushkilad ceelcaam ah oo taagan marka waa halkaalaakiin xagga ismaamulka iyo shuruucda kala duwanna waanu iman doonaa taa xagga dhaqaalaha daawad yaal waxaan usoo halqabsaday almacna sababta keenaysa ama kalsoonida keenaysa inaynu la xisaabtami karno hadday nahay shacabka la xisaabtami karno axsaabta sababta aynu leenahay waxa la xisaabtami karnaa sababtoo ah cashuurteennii inaga waynu bixinno islaanta tamaanada iibisa bar ka midaabay qaataan axsaabta marka waa shaqaale oo waxa weeyaan hawl qaran ku jira sidaa daraaddeed ayay xaq inoogu tahay inaynu almacna xisaabtami karno hawshan dhaqaalaha iyo xisaabta ku aadanna waxa la eegi doona horta 12,000 hadday si fiican u bixino si fiican loo maamulo siyaasad ila habeeyey wax weyaan waa la doodi karaa wax la oran karaa halna kulmi su-aasha haddaba qaybta labaad ee haddaba ku saabsan waajibaadka sharciga hal daawada aan siiyo oo halkaas aa nagala qayb qaata oo si toosa si aan daawadaashaan xuquuqdooda alo asalaamu calaykum waad ku jirtaa si kooban waqti aad koobanbaad haysta magacaygu waa maxamed waxaan kasoo leeyaa xaafadda jigjigeer soo dhawow ee hargeysa meeshay waxa weeyaan laba xisbi waxaan weydiinayaa haye xisbigii kulmiye haye diiwaangelintii diiwaangelintii wuxuu kaga faa'idaystay inuu kambeyn ka dhex sameeyo haye goboladii bari iyo galbeedka waxaabu u tagaa mar kasta ka muuqdaa haye ninkii muuse imika dadku waxay yidhahdaan isagaa soo baxaya haye ininku mucaaradnimadiinii iyo kambeynkiinii may waa dareen waa dareen mudane maxamed waad mahadsan tahay laakiin laftirkee taa iyada xagga mucaaradnimada waa laga jawaabay waa weyn oo labaduba waxay muujiyeen mucaaradhaba ay yihiin daawado kale aan ku doro alo asalaamu calaykum alo alaykum salaam waad ku jirtaa daawada waqtiga si toosa uga faaiyeysa magacagana kusalis ya halkaad kasoo hadlaysa hargeysaan joogaa ka soco waxaan ka hadlayaa xisbiyada uu sheegay horta niyo horta waxaa khalada laba xisbi mucaarad la muransiiyo haye waxay ahayd in xisbi xaaqidii in loo yeedho waa arrintaa waanu sheegnay mustafa laga yaabaa inaad meel dambe kaga soo biirtay barnaamijka xisbiga xisbiga kulmiye telefeshinku waa uu casuumay laakiin isaga ayaa maqnaaday laakiin telefeshinku si la mid ah sida usoo casuumay labada xisbi ayuu usoo casuumay xisbiga kulmiye marka isaga iskii u maqnaaday taana horaan u sheegnay laga yaabaa inad meel dambe kaga soo biirtay barnaamijka aad baad u mahadsan tahay hal daawado saddexaad aa ku daro halo waad ku jirtaa barnaamijka si toosa uga faaidayso waad ku jirtaa barnaamijka magaca halkaad kasoo hadlaysa maxamed suaal suaal haye halkaad kasoo hadlaysa alaykum asalaam waan ka xumahay waan ka xumahay daawadahaasi codkiisu waadax maaha hal daawade aan raaciyo halow asalaamu calaykum asalaamu calaykum waad ku jirtaa si toosa uga faaidayso waxaan kasoo hadlay magaalada hargeysa magacaaga axmed baa la yidhahda haye axmed soo dhow dareenka waxaan anugu ka hadlayaa dhaqaalaha haye dhaqaalaha haye waxaan leeyahay saddex xisbiga haye waxaan leeyahay saddex xisbi waxaan leeyahay dalka waxaad ku wadaan ilaa kulmi ilaa madaxweynaha haye dhaqaal buduris marka madaxweynuhu anbaa xisbigu anbaa tegayo waxaa ceergaabo shan labaatan gaari buu isoorgey labaatan gaari inay soo orgeyaan markaas wax toojeyinteeda waxa tahay haye mina dalka waxaad isku soo sharaxday ina dalka dhaqaalaha
أبا ما ستهاي أحمد حق النقالة يود كدرين عليي قلب كيني لبعض ينسون قلنا وحين حتى كبل عبيد ونا تعال كي جمديك أو مدن عبد الرحمن وحويا وحنو يمن دونا حقا تيين تأحزاب تقلب كشاني لبعضنا حير كأحزاب السياسة حير نمبر أفريو طبعا لبكونيو كوبيو طبعا وحويا وحو شيقي فقرديس صدحات وحو شيقي شركة حسبي إيقو لها دحي وحالا قبانيا حالكي سنبا مر وحانا لباهينيا صدن عشاك هر مركا حير كاسو حكوة جبيني أحزاب السياسة إيقرانكا إنه شرق قولو دحايا قبسنا سند كيبا هالمر شرق بي قبسنيا مركا سؤاش وحويان عريتها ياسر حق الحساب تكنا يقوي من دورنا سيغرمو وبدن واضحنو تلو أحزابتين سند كيبا هالمر ما قبسنا شرقا قولو دحايا مسي ما قبسنا هورت مركا روينين اوغانا لغايا بين الشرق قبسنا انو قاينين اوغين لغايا بين انو دعيني وينو دعو انكو هر يحس بقوعد ان ما قبسنا سند كيبا هالمر شرق قولو دحايا ها يمين بسم الله الرحمن الرحيم وطبعا في عندك كان إنه سودي إنه تلفون كهلا يعني يقلف وتحجر إنه وارن وإنه قدر يعني إنه حق يعني وارن حق ما بعدين كدر العلوان اللي جستيه هراء قال معارض كهذا ليلي سيدوك لنا الشيء إنه حسب الحاكم كوكفة جستي ديوان قنتي وتجيو سيدين كود رقبنا جد عنش كوميشن كو وحين ممنوعين إن ديوان قنتها اللي وقف السكان بين وارن سيدر هذه حقوق الحسب وكل مية إنه تبيه xeerkii ay guddidaashu xusameysay dadweynahana waxa fiican in bislaadaano ay ku qiimeeyaan shuruucda iyo nidaamka doorashooyinka iyo kampaynka sida loo kala ixtiraamayo hay'adda ay xisbigu u ixtiraami waayay imika shuruucda iyo xeerarka ay commission-ku iyo guddoomiyaha sameeyaan inaannu barinaydikay ixtiraami doonin tusaale anaguna ku dayanmayno dadtaan lagu dhaliilaysan ku dayanmayno horena xisbigu waxa uu xisbiga ka dagaalamay labada xisbiga kala warantay أنت وكيف فلسطين؟ صح. وحسب يجي كسر صاروا وحركة أول من كتر قيين صار صاروها. صح. إما كانوا حلو السيق يحسب حاكم كي ونكحنا أنت عنو لكن كنا قبي منه. صح. تلبادو حوي حال كنقالها أول نقالها حسبيه ذو كهيا. دي أنت يرى السوق عدد عاوة تري وحقات حسبيه ذا. تذكر نقال مودني. آه. وطب شيء وحال قرش كريا العك بدل 10 مليون دولار. $10 million qarash aan gaas kaga baxo saawlaas sheegay safarka loo baxo gobol ayaa naga baxo wax bisha aan ka qaadano ka badan Soomaad garan hadii la xisaabiyo media iska ma bixin karaano marka dadka waxa naga soo gaaray anaga Italkaas u leeyahay sax su'aashada hadaan soo noqdo way xumaan su'aasha ilaama wadaago saaxiibkay ma yoo isna walowtiin tii sawir walowtiin waxaan ila wadaagay wax weeye horta shir weyn ka horeeya shirka kala dhaxay su'aalaha kuwa kala qaybsan shirweynaha ayaa dhala gola dhaxay war anagu saddex shirweynaha soo qabsanay sax shirweynu soo sheegay sharciga waa 5 sano hal mar ha golaha dhaxay war wax weeye waa shiin ha waqtigan waa mandate-duuni ma aha compulsory hay waa shiin man hadii uu golaha dhaxay marka uu arko wuxuu u fariistaa inay jiraa hay uu fariisanaaya هذا لكن باهي ضروري جرين أيه. ما ها كومبلسري نفرست ما ها خاصة بنفرست ما ها خاصة بنفرست أردت أيضا حتى بقى وحويا حتى وحي هوري يالا الشرع يجيب أي هوري يالا شرع قاسة دوينة كتل بحسي شرع قاسة داولة يدوكنا وضاك كرتان وحا كوكورا قضوك الشيء لاتنات وحير كالنظام كورد أحزاب السياسة دا حير كنمبر أفري طبال لوكو كوبية طبال وحو سعد وشيقي قضوك الشيء لاتنات فقرد ديسة صدحات سيدان أن هتا أخناي شركة حسبي ee golaha dhexe waxa la qabanaya halkii sano mar waxaana la baahinayaa 30 kor muu sheegay qodobkaasi muu sharaxay qodobkaasi in arin markay timaado arin iyo waxyaabo la xiriira inay la xiriirto laakiin hadda xitaa taa ka yimaado xeer hoosaadka xisbiga u cid dastuurka xisbiga u cid laftarkiisa ayaa sheegaya xisbiga u cid daaw yimaado wadayna waa lamid xisbiga u cid laftarkiisa daaw yimaado waxa ku qoran in halkii sanaba hal mar shirka golaha dhexe u dhacay daawada yaridu kuna wadeey kartaan
xilbay oo kale Cabdiraxmaan waa ka warhaya qodobkaas waa qodob waadix ah hadii aan adigu si kale hadda inoo fasiray marka miyuu dhaca horta shirkaasi mise ma dhaca oo shirku waxa kulwaan qabsanaano ma wax jeeda shirka waa qabsanaano shirka golaha dhaxay shirar golaha dhaxo fara badan waa qabsanay wax weey sanadkii hadda sanad baan iga tagay 2015kii miyaad qabsatay shirka golaha dhaxay ma yamaan qabsan laakiin aan 14 waxaan aaminsanahay anaga xisbiga cid ahaan in aan nahay xisbiga qura ee shirweynayaashiisina waqtigii loogu tala qabtay ee imanka ku jiray waliba time-kii shirweynaha ku qabsaday waliba xogaha hareen dambe shirarkii golaha dhaxay ugu badnaana qabsatay laakiin sida aan kuu sheegay xeerosaadka xisbiga wicid sida uu qeexay waxa weeye golaha dhaxay waa issue haddii aanay daruuri jirin oo fariisan waayo wax ku jabin ma jiraan daawada arintaas dib baad baari kartaan anuu arintaas waan hubaa xeerosaadkan soo akhriyay intaan xaqadan iman xeerosaadka ama dastuurka xisbiga wicid sacad uu sheegaya in aduun ma ka wicidun baad akhrisay mise kan wadan waan akhriyay kan wadan waan akhrisayna waa halkiisana waa hal mar maxay ku yaalla sana sanadkiiba hal mar waa inuu qabsadaa shir golaha dhaxay dee maxaa weydiiyey horta wadan golaha dhaxay oo malee isaga iska daayo oo kale ma akhrisato waan weydiin doonaa haddaa weydiin doonaa su-aasha ku weydiina waxa weeyaan golaha dhaxay xeerka waa naga akhriyay qodobka 25aad faqradiisa 2aad ee 3aad isla markaana xeerkiina hoose miyaad qabsataan shir golaha dhaxay mise maydaan qabsan sanadkiiba hal mar ku soo dhow taadan kaaga jawaabo waxba israacsan oo tan dhinac weyn dhinac la waa dadku waxayna weydiinaya waar inanku wuxuu yidhi waxaa ka mid ahayd matalan diiwaangelidda bixisteeda oo lagu dhaliyaya cabdiraxmaan uu lahaa labada xisbiga kalaa oo isticmaala hay inanku markaa safarada laga baxo waxaanu daayay inuu qof dhinac u hadlayay ahaa laakiin markaa shacbiga gobollada somaliland ay tahay dee waa maanta isbedel doon shacbigu shacbi iska isbedel doonkan waxaad ka garanaysaa marka loo baxo bari maalintii lagu weedo o kale markuu ka hadlayay dee wakii arradu casaatay gudoomiyaha xisbiga kulmiya muuse de xero milatarutigan halku bartamaayuu hooyanaya halku bartamaha cabdiraxmaan ka fadhiyay dee awdal markii la tegayna lamid bahay gobolada kale markii la tegayna saasay ahayd marka aada waxaan kugu soo dhoweynaa inaad shacbiga maanta isbedel doonka ay ku socdaan inaynu ka wada shaqayno waynu soo aragnay kulmiye ma jecli maadaama maqan inaan ku talaxtago ta kale waxaa kuu soalay habkan shirka golaha dhexe horaan kuugu daray hadalkayga xisbiyadu dee xisbiyo waa la siiyey shahaadada laakiin way kala kabaasiti weeyiin way kala taageero badan yihin way kala dhaqaalo badan yihin way kala hogaan wanaagsan yihin ama hogaamiyahaada ama nidaamka u degsan ay ku shaqeeyaan ha ahaado waxaad ka kala garan karaysaa marka sifeera loo hadlaama dadweynaha ku marti qaabka u socda waxaad ku kala garanaysaan xisaab maalan habka governance systemkooda in haddee xarumahooda jirta qaar waa maran yihin waa cidla oo hal qof bay ku xidhan yihin dee qaarna waa xisbiya aad arkaysa xaruntiisii iyo laamihii uu lahaa iyo xubnihiisii oo dhan calo office aad ugu tegay hogaanka abaabulka atig taasmid wey waxaa ku yimid waxaa ku yimid xaggan shirweynayaasha shirarka golaha dhexe xeerkan sidiisa waxaweyn habka tayeynta iyo talabixin uu leeyahay axsaabta sida loo maamulayo xeerkan axsaabta lagu maamulo waa talabixin laakiin maha kombilsir sida cabdiraxmaan sheegay waan la qabaa waxay ku xiran tahay situationka markaa xisaabtu marka ay leeyihiin ayay ku xiran tahay laakiin waxaa la leeyahay min maximum one year haddii markaa intay isu yimaadeen guddigooda fulintu ay u arkaan sababo badan awadood dib waa u dhigan karaan marka adigu sharcigan horta go-aanka madabaysa dadweyne hale inagu xaqaaiq uba dadweyne u gudbeyna waynu sheegnay inay dib u akhriyaan sharcigaas aan sheegay dhowr jeer waynu sheegnay sidoo kale inay akhriyaan dastuurada hoose ee labada xisbi inay akhriyaan inay sacad kusoo wada laakiin dadweynuhu siday macnaa waxay ka aaminsayn inaad already muxuu ahaa iyagana aad u arkaysaa inay yihiin dad wax baari karo maya xeerkan iminka dadka xerosaadka ay qortaan hadii golaha maha wax waajib ah waa markasta tala siyaasadda hadda sugaankiisa markay isu yimaadaan fulintu way eegi karaan laakiin waa tala bixin habka habeynta maximum in sanad qaata inay ku shiraan haddii ay duruftu timaaddo aan u saamaxayn way fisan karaan wax ka mamnuucaya ma jir maalan markaad wadan iyo kale markaad u timaaddo markii dee axsaabta ururada siyaasadda dib loo furay ayaa xisbigan ururkan wadani xisbigii wadani ayuu kusoo baxay
oo 2012 dhamaadkeedii wakhtigu yar isbaheen ku jirtay sanadkii lama inagaan hadda ku jirra marka sida warbaahinta lagu baahiyayna waxa qabsoomi doona shirweyni xisbiga oo dhici doona in October 12 keeda halka ugu weyn ee ay leeyihiin kolhoodii dhaxay ugu horeeyay way qabteen waa ku soo baxay gudiga filida hadda shaqeeya ama leadershipka hadda shaqeeya lagu rinniyo gareeyay xisbinimadooda kii ururka xisbiga heer qaran waxa la qabanayaa bisha bilda bil kadib haddii la haydmo October 12-keed uu dhacayaa halkaa waxaa ku dhacmanaya doorashadii murashixiinta hoggaankii xisbiga qaabka golaha dhex noqonaya haddana generationka dambe sidii loo maamulaya waa ilaalinayna insha allahu tacala xeerka noo yaalaiyo nidaamka noo yaalaba shirkan hadda soo socda waa shirkii ugu horreeyey golaha dhexe ee u qabsada wadanka Saudi Arabia. Maxaa kale ugu horreeyey way qabsadeen intan waxa waa arrimo uu leeyahay 2013 markii ugu horreysay guusha gaareen ee ka soo baxay xisbinimada. Kowdii horreeyey waa saasi ku qabsadeen. Walow aan anigu markaa 2017 walow markaa aanan anigu ku jirin wax weeyaan wataa iyada wala wadaa dib loo laakiin sidan shirkan markii hadda la soo hada qaaday iyay kamid ay waxyaabaha aan dib u weeyay markaa kowdii ugu horreeyey uu qabsoonmay oo markii xisbi u soo gudbeen ay ku ansixinayeen hoggaankii xisbiga usbaa taymkan oo yari maanta waa kii kale waad mahadsantahay way qodobka kale insha allahu tacaala laakiin kan waa lagula xisaabtamayaa taageerayaasha xisbiga wadani iyo xubnaha xisbiga wadani dhammaan way nagula xisaabtamayaan waxa la gaaro mushkiladan haysta xisaabta laftigeeda anagu waxaan u daacanay dadkii inay nala xisaabtamaan na qabsadaan iskalaha waayo waa mulki ummadeed inaan loo arkin mulkii nin leey loo arkin mulki qof shaqo hebel baa iskala misal xisbiyo qaar lagu oranaya kaadidiisu soo cabayo shacbiga hagga waa meeluhu ka qabdeen kuley fahmada shacbigu waxay lahaayeen inay iska qaadaan ay u qaataan xisbiga inuu nin guddoomiye leey waan soo dhaweynaa inaan lala xisaabtamo arinta iyada walaalayaal ee kaliya tan maalada xisbi mucaarad xisbiga inaga maqan caawa xisbiga kulmiye laftarkiisu waxa weeyaan waa xisbi isagu aan qabsan si sanadla uma qabsado waxa weeyaan shirarkiisa golaha dhex inkasta uu sharcigu waajibinayay marka taa iyadaasi waa daliil ay ka sameyn dhammaan axsaabtu ay ka sameyn waxa weeyaan arrinta kale aad weydiina waxa weeyaan sada sharcigu uu waajibinayo oo ah waxa weeyaan in la gudbiyo sanadkiiba xisaab xidh inaad u gudbisaan guddida ururada iyo siyaasadda taasi waxba ma jecel inaad ku dheeraataan keliyata waxaan doonayaa haa iyo maya intaad xoogaalka u tihiin miyaad gudbisaan haddaad tihiin maxuu ahaa axsaabta qaranka ee hadda idinku ila fadhiya xisaab xidh miyaad u gudbisaan bil sanad walba miyaad u gudbisaan wasuu sheegay qodobka 3-aad ee xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta wuxuu yihi xisbi qaran kasta waxa uu sameynayaa xisaab xidh sanadeed dakhliya kharash uu soo cadeeyey hanti dhowre madax bannaan wasuu qodobku sheegaya waxaana loo gudbinayaa komishanka doorashooyin qaranka ugu dambeyn 13 March ee sanad kasta hanti dhowrka madaxa bannaan waxaa codsanaya howlgalkiisa komishanka doorashooyin qaranka ama guddiga diiwaangelinta ururada haa iyo maya ma gudbisaan sanad walba oo arrintaas waa arrin dabcan wariyaasha Star TV ay toddobaadkan dambe laftarkiisa ay kala shaqayn doonaan oo ay u tegi doonaan muxuu ahaa xarumaha la sheegay inay weydiiyaan in la soo xareeyo xisaab xidhka ayaan kale marka miyaad xareysaan xisaab xidh mise maya iyo arrinta dhaliisheeda waxaa iskale guddiga axsaabta qaranka waxaa kaloo ku dhaliyay guddiga komishinka qaranka laakiin xisbiga wadan wuxuu leeyahay hanti dhowro madax bannaan waxyaabihii ugu horreeyay qofkii shaqsi bini-aadam aan bartay markii aan wadani galay isagaaba ka mid ah waxaa ka mid ah xogeeyaha maaliyadda iyo agaasimaha maamulka lacagta oo jooga waa transactionka money ee lacagta siduu dhaca waa feer haddii kale waxba ma soconaya halanti dhowrogudbisaan laakiin sida sharcigu u dhigaya hanti dhowraha madaxa bannaan ee ka iman karay komishinka qaranka iyo ururada ma sameeyaan iyagu iyaga ayaa halkaa dee ku liita oo dee dadku haddii ay mas-uuliyadooda iskaaawaa meelaha inta le ee markaa dadka xisbiyadu adagusuuleeyawaa taa waxa iska leh komishinka iyagaa iska leh iyagaa iska leh taan sidoo kale mudane cabdiraxmaan sala su-aasha weydiiyay cabdiraxmaan walaalmeed waxa weeye horta dee qofka marka xisaabta xafiiska lagu xareynayay ama mas-uulkii dee dabagalkeeda lahaa socdo waa khasab waa la xareynaya laakiin saa u sheegay komishinku maa horta diiwaangelinta maa waa komishinka komishinku may soo dalbanin xisaabta laakiin waqti kastoo loo baahdo waa diyaar xisaabta sanad baa la salacin karaa laba salaan salaan karaa
diyaar baan lahayn. Waxaana laga xisaabinaya wadanta yar idinku sheegayo intaas. Waa bay taasu gibi. Xisaabtiidu isku kooban tahay. Waa saas ballaaran ba. Waa saas. Wax weeyaan runtii arintaas waa arin cad ay labada xisbaha cadeeyeen. Wax weeyaan xisaab xilku waa ka diyaar. Waa say sheegeen waa hufnaan, waa cadaan, waa transparent, xalibnaan si af Soomaali lagu yidhaahdo. Laakiin wax weeyaan ciddii u xil saaray sayay u sheegayaan. Arintaasna waa arin dib loo kuurgeli doono. Commissionka qaranka ee doorashooyinka Soomaaliland iyo guddida ururada siyaasadda ayaan iyagu soo doonan inay xisaab xidhadii ka soo doontaan. Laakiin iyagu waa la diyaar. Abi Masin, wax weeyaan qodobka kale ee aan hadda ugu dambeeyay marka la xisaabta kaga hadlayo. Waxaa inagoo rutiyaa waqtigana soo koobina. Waxa weeyaan arinta laga hadlayo afkaarta iyo mabaadiida siyaasadeed iyo qabyaaladda. Waxa weeyaan su'aashaas waxa weeyaan xisaabta siyaasadda Cabdiraxmaan baa ku bilaabaya marka laga hadlayo. Waxa weeyaan arintaas iyada marka laga hadlayo xisaabta siyaasadda. Waxa weeyaan waxay loogu talagalay in laga gudbo laga koro qaabka qabyaaladeed isla markaana loo gudbo nidaam afkaar iyo siyaasad in la isku raaco. Saad adiguba hadalkaagii markii hore aad ku sheegtay waxaa lagu talagalay in laga fogaado in la isku raaco qabiil, gobol iyo dana gaar ahaane. Arrintaasi ma dhacday mise may dhicin si loogu talagalay mise axsaabta laftirkooda ayaa xoojiyay reer nimadii? Ku soo dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow qabiilka marka laga hadlayo dad badan baa qabiilka khalad ka fahasan. Waxaa kala jaara qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilka horta oo ah asala waana sida qolay bulshada Soomaaliland u habaysan tahay. Dadku kale waxyaaba badan kala duwan yihiin oo tusaale ahaan dadka qaar baa kalarkooda kala duwan yihiin, qaar bay kala duwan yihiin deegaanada ka degan yihiin oo juqraafikali wax ku kala bedelan yihiin, qaar baa ku kala bedelan waxyaabaha aaminsan yihiin, qaar baa ku kala bedelan macnihii. Marka bulshadanu way dabcan deen wax ku habaysnaato marka qabyaaladda dabcan ninku lahaa dee dadku intay isku raaci lahaayeen hordhacayba ka mid qabyaalad. Waxaan aaminsanahay may sii kordhinin laakiin may dabar jirin. May dabar jirin. Waa jawaab cad oo runtii waadixa. Axsaabta siyaasaddu waxaa imanaya walaalkii Naasir wuxuu sidaa u sheegay. Maxaad adigu ka duwantahay fikraddaada ku saabsan axsaabta siyaasaddu? Waxaa loogu talagalay hadafkoodu waa isku raacsanahay. Waxaa loogu talagalay in meesha laga saaray qabyaalad la isku raaco oo dana iyo afkaar la isku raaco. Arrintaasi miyay dhacday mise waxa weeyaan halkii lagu talagalay lama gaadhin? Waa tii hordhacaygii hore ku jirtay markii ahayd axsaabta wixii laga filayay ma la helay oon kalahahay mayadayday ku jirtay inay ka mid tahay dabarada hortaagan qabyaaladdu. In fact ma oranayo hogaamiyaasha axsaabta ee murashaxnimo madaxweynaysa soo taagay inay jecel yihiin dadkiisu inuu kala qaybsanaado. Because cid xukumaya ma jirto oo guddoomiyaha xisbiga ama madaxweynaha xilligaa taagan murashax wey haddii taxta reerkooda u yaratullaaye dee qarankii baa ka maqan. Hogaamiyaasha inta badan aada ugu aanan maa ilaa qofofmayn mid kalena way kala degeen. Koritaanka maskaxda shacabiga hadii goraale waa waajib saaran hoggaanka xisbiyada markaa gacanta ku haya iyo xukuumadda cidda u haysa. Shacbigu iyagaa ka mas-uula qabyaaladda. Anigu matal haddii aan ahaan lahaa kii ugu xumaa waxaa laga yaabaa nimaan ahay in aan dad badan ugu helo. Waxaana laga yaabaa in haddii ninka ugu wanaagsan aanan ahaan lahaa inay ilaa waa ruwa nin fiican laakiin mushkilada taagan waa qoloma. Inaan lagu yidhaahdo haddaba hadduu cunayo kaa ku wanaagga badan waxay iiga dhowarabaha duudka weyne ay cuno intaa waxa iskala shacbi weyne. Waxaana weliba mas-uuliyaddeeda siila oo anigu aan inta saaraa dadka intelijuwarka wax bartay ama dawey waxaa kale ina qayb ka qaadata dadku oo lalay xisaabta oo iyaga laftigoodu qayb ka qaato oo yidhaahda maadaama dadkani mabaadi gaarin maadaama dadka maskaxdooda habka ugu dhowe waa maxay dad ka mari kartaa inaad wax ugu sheegto xag iyo xagse midna qabso oo been aan hayn xisbiyada hogaamiyayaashoodu waa ku kala duwayn arrintaa. Qaar baa aad ugu jecel qaarse waxay jecelyihiin way caddahay su-aashaas way caddahay. Waxa weeyaan runtii laakiin haddii shacabku uu xorka yahay oo fahmo maanta maalin xisaabta leeyihiin inay garanayaan inay ka taliyaan ay aaminsan yihiin inay lacagtoodi gashay murashixiintoodii soo saareen codkoodii ku yimaadeen haddii ay garanayaan xisbiyada lahaanshi u fahmi lahaayeen qabyaaladdu way bixi lahayd. Eedeed eeda
ujeedadeeda arintaa shacabka oo wuxuu suu sheegay naasir waxa weeye shacabka ayaa isagu qabyaalada isagu jecel oo ku khasbaya axsaabta inay ugula hadlaan afka qabiilka. Marka maantan aanu tala siinayay banaantay doorashadii way horta raaliyay doorashadii maantay taagantay war murashixiinta gobolkiina ka sharaxan ee u qalmaya haybad iyo maamul iyo dalka inuu wax gaarsiin kara ee gobolka Hargeysa ka sharaxa marka tukuleer ka sharaxa heer gobol ilmaha reer ku doorta ninkaa waxa uu idin soo bandhigay iyo qofnimadiisa. Murashixiinta madaxtooyada ee barbar taagan ee aan filayno inay dhacdo iyaduna marka ugu horreysa sanadka ee deeta ugu weyna niid gwaynaa ilmaha reer idinku isdejiya maskaxdiina iyo maankiina dib u eega saddexda murashaxi axsaabtu idin keenaan iyo ku-xigeenada ay wataan inta aada eegtaan waxaan sii idinka codsanayaa wadaniyada si walaalnimo iyo sii qarannimo ah 25 sano intina fadhiid baan ubadka dambe wax fiican ay naga barteen ilmaha reer maanta aanu gudubno heer aan ku xulan karayno waa kala taqaana waa laga yaabaa haddii faysal sharaxay iyo cabdiraxmaan raad shaahid muuse sharaxay waa dad akal faqaanoo shintii iyo saaxadda siyaasadda soomaaliland 15 sano ku jirna akala garanaysa in madaxda maanta ku doorta oo bedela tii hore gacantiinay talada ku waxa weeyaan ugu dambeyn waxa weeyaan arrintaa qabyaalada dabcan waynu isku raacsannahay axsaabta oo dhan isku raacsayeen inay ay loo samaystay axsaabta in laga gudbo waan sidoo kale waa la isku raacsanyahay inaanay axsaabtu sahlin in laga gudbo taana iyadana waa la isku raacsan yahay sababteeda waxa weeyaan eeda si toosa wuxuu saaray naasir shacabka waa kana fariin toosa u diray waxa weeye markaa shacabku rutiisaga taala inuu arrintaa ka jawaabo axsaabta aada u koriyay qabyaalada mise shacabka ayaa ku khasbaya axsaabta inuu dhaqmaan qaab qabyaaladeed qodobka ugu dambeeya weydiinaya waxa weeyaan waxa idiin soo baxa waxaa ka bilaabay markii halkan halka baa ka bilaabay waxa idiin soo baxay dhammaanteen hadda tahay xisbiga u cid hadda tahay xisbiga wadani hadda tahay dhammaan axsaabta oo dhan waxaa idinku jira golayaasha deegaanka xildhibaan waxaa idinku jira golayaasha golaha wakiilada xildhibaana idinku jira waxa weeyaan ma la xisaabtantaan in laydinka soo saaray oo idinka soo mareen xisbigiina lagu soo dhex doortay markii horena waad xusheen see la filaayo haddaad xusheen adaydana xulo tahayda see la filaayo inaad xusheen waxa weeye markii dambena ma la xisaabtantaan hadda way fadhiyaan iyaga ummadda u adeega haaya may intaan aan u koogay baarlamaanka madaxbanaan fadhiya kuma imanin saddexda xisbi ee habkan dambe hadda aynu joogo waxay ku yimaadeen nidaamkii ka horreeyey baarlamaanka muu jirin ahdigii hore muu jirin wadani waarintaas waxaaadani muu jirin waar laakiin deegaankaa jira marka hadda loo yimaada laakiin doorashadan dambe ma laakiin deegaanka laftarkeedu xisbiga wadani uu ku leeyahay xildhibaan waatan kuu soo waa tan dambe haddaa ku yimid baarlamaanka jira marka loo eego waxa la yidhaahdaa waxaa u badan kulmiyo dhinaca iyo wadani waxaana ugu yar baa la yidhaha ucido layla wax kasii nool laba saddex dhamaan baaya waxba ka nool intaan ku ogayaan kuwan waxay leeyihiin waxay ku muujina waxay leeyihiin waa tiam isku xidhan oo toos u leh xisbiga horta way ku xidhayeen hogaankiisana iyaga mas-uulka mid kalena qayb bay ka qaadatay axsaabtii waa halumiyeen kolba nidaamka jira dadka lasoo xulinaya maadaama tolaaya in habelo ku yimaadeen waa tan u socdae waa kuu sheegay babay dhicin hay doorasho baarlamaan hadda xisaabta lakiin hadda inta hadda ku jirgolayaasha deegaanka ee kaasoo baxay lixda gobolbay soomaaliland saddexdaataka degmo doorasho ma isugu yeedhaan mala xisaabtataan matra barnaamijka xisbiga ma fuliseen haa iyo may oo madaba gashaan idinkaa xisbi may annaga xisbiga imika wadani marka loo eego still waa xisbi dee isbedel doona rajooyin ka qaba oo dalka taageero badan haysta weli nagama efoolmin ku yihin weli ku yegi annaga aan berigii ku soo baxay nagama efoolmine waa noo jooga mid kalena way dhacdaa wax mid kalena way dhacdaa in xubno baarlamaan xubno golayaasha kale kamid xisaabta kale inay galaanba wadaniyoobaan kuwo kamid a xisaabta kalena inay xagga dowladda maraan waxaan ugu waa nidaamka jira markaa hadda taagan oo kale ayaa ku kamaysa ama dhaqaalaha laga xidho ama siyaasadda qofka ha laga goodoomiyo inuu qofkii ilaabo constituentskiisa iyo xisaabtii uu ka yimid mana jiro xeer dabraya oo murashixiintii la dooray waajib kaga dhigaya inay ku dhaqmaan arrinta waa la isku khilaafsanaa muddo dheer ilaa dowladihii hore marka halkaadhegeyshadaan haaya maya kulaa dadku waxba igu fahmi maaya ha haddaan ku yidhahdaintadabasharaadaraamaya horta haaya maya haddaan ku yidhahdo laakiin waxay ku xidhan tahay
مركز تيرجي وح كل شيء راح يكون حلان تاعي كباس تجا أود إيه معاملك حزب جا مركز هالشيء حزب جا صدوق الملاهي هرا جم بعلمنود هدوق حزب اللي تيا هنا والله جبها مركز جبها ذل حساب تامي كرتا قلبا هل بهير كأد جالس أي كل حلان تاعي ليب كلا نقول شيء نظام كمركز هالشيء حزب مركز ثلاث بقول إيش تا أما مرحلة مركز ذلك هيا أود السو إلى اللي يقول ليب كوي كل اللي بعث زابته وين وقف فجأة وقف علاس بيزش كسارة سو دني سو أكتر وقص وكبو دور شلس كبسار استان لقى ما تنين محقوا هيك معارض مركز حيرك هنا مقيم مركز سياسة دبرات شيء دبرات شيء هذا ما سته عبد الرحمن وحويان كوا وكيلة قاربة يكون شراء دجاج قاربة يكون شراء من طبقة شام هذا بحس بيجي صوص رأيتين وما نحسب تمتع أرتا إن بسم الله الرحمن الرحيم أرتا حوا هذا اللي كان يمر وريجي إن حلب بانكو أما هير دقمها النقطة أما هير قرنها النقطة وحلا قول حسبته ما شرعي وارن الشرع لا أنا مشرته وارن وكان الناس الكل يشرع يجي مشره وشرع حير نمبر فوردين بعد دبر يا وحا أودها ميسانين سامين تو كويا راني حسب وحلبان خصوصا يوح حسبان كلوغل يوح اللوغل وارن هل كل يصدح واقص سينو لو عندنا تهدر الانتين يهدي نو ليهم بقدومي وي حسب وقعد بكرة كو صباحا وارن هدو سوق دي مشاحي سابي لقا ما يدهم ولا شرع دره نيجي مقيم كان بور قدمو عيد والنا شرع دره نيجي مقيم والدنيا كل مين بالله هذا الكيدة صح تسلوا حزبي بالبراي مرك هذا رعد كيرستين لو هذا الكيدة اللي رعد كوريسي أصوص صار ناصر ودا فضل مرك وحكم ذا قضبك وكبوا أي كرو حب إني ماذا بلا قد ميسان وكل حزب وحلوان خصوصا كل شيء يعني حدي وحزب كلا ورا عليه أما وحسب كلك قيباته، أما أوصمه يستح، إسكت دائما وحسب لحساب تاني ولومني يا محمد حسب جانا سو بدرني. ده دعي قبر برم حاوسه قبل مسوي. مركي تاسر ده عادي، وعبد الرحمن سمية وضني سبتمبريري بحير كيلو بدري. أيه سجى أيه مركي الدولد نصاحبها يعني وحلك اللي بسني نوحها. دولد واحد دوني سي قطب كي عين وادو الجبدي دولد واحد ربتي إني الصومالية وهذا كده فرطه تاسو حير كي هرية ليدو سير كشري وحارن تنميني مركا ولا كليب سدي سي عبد الرحمن أبو بعده كرسي جيس أوصي فرديه دولد دون هذا الفرطه سك سك إسلام مركي بنا عندنا سيد دبل لوسو عليه دب دب حير لوسو وشرع يا فرد تسعة وحنا نقول له مشيت أنا وين مركب حوي؟ إيش هاد الحساب؟ لا ما سر رسمية، سر رسمية ما عدا النقل، بس عدا النديدة، عدا النقل، تقول الحساب تمنا، سياسة حسب وش غنيا، حلا بعنا بدن أو كوي برلمان كي يكوي ديان كبه، أنا سوى عضو شغل حسب وش عشان عدا النديدة لكن حركي أو تصالي وين أكسي، أيا وقول مركب إنه، إنه كتنتان، حسابتك حسابته أي كل هذا هاي جودهان مركب كوشه وأنا نجرب بس كده جينا يعني حلو بنا صوص عارين ويسكري هاي وأنا مركب ورا نكوشه يكولي هدول وشاه خد الله ده نشقية شقي يقول بعطله كهرو شاه خم بعد سامي كوكين ساعة أبد ما حتسنتين ضغط قيمة على أدق رقيب قاعتين واحد سيني من هل دقيقة إري كنانة ده أو أد كسوة في ميريسان دوت إن أنا قلت شعل إن أنا كتشرين إن إري قال كسوة في ميريسان وحويا إن أد إسكيو سهر شيء ستان كارهان إنسان نقول دهران إذا كو كذي جواب إيش أحزاب تقارن كسبه إنه قن كران ويجاري كران إلى هدي روح جاكن أحزاب تقارن كداو ريال وقارن كيو هجاجين ودمانته ونوطن هدي نجح حماد أما يجون كم حماد يقارن كودم بك حماد سيا دراد بين برام شنو قبنا وضو داس يارم على حيران وقبنا مركب حوية إذا كأفكارتي إنه محا هذا لا سمين كرا وأحزاب تقارن كلو هرمر كرا سو هرمر هذا سو شيء سر إذا كودا أنا كتيرة وحوجلا سدح كسره سدح ريموت بان وركا ويكب هذا كان لك سدح بان وركا هي بديكوا كو إن الدولد حكم كمركا عدة هاي صح إن أنك غاضب توك بس تبلين كان اسمها أحزاب تقرنك صح أو أنكوري من كوه كوري من يوم ما أحس بك ترى هاي مركا أحزاب تقرنك ولا صغار كان اسمها صح حاجة لغالها مركا بجت إن دبلو ومثلا قبل دي دمويك وقالي كروه حزبك استعوض ويا شو تاسمي دويا
mid kale inay xagga capacity building aan weli ku jiraa ka mid ay tababaro badan oo la sameeyo kaadriska axsaabta hogaamada axsaabta iyo in la sameeyo forum axsaabta oo mar ku kulmaan oo la isku weydaarsado national strategy-ga xagga axsaabta sidee baynu horumarinaa kulan sanad forum inu jiro taasoo xaggii capacity building-ka mid kalena wuu ku dhismayaa oo inay wacyigelin lagu sameeyo in xisbiyada dadku ay iska leeyihiin loo fahmo oo weli waxaa jira axsaabta dadkii waxaa weli loo haystaa inuu fardi leeyahy wuxuu masalan xilligii ururka ayaa gruubsi yimaadeen urur baana sharcigii xareeyey oo dadkay kiciyeen shacbigii codku ku haystay xisbinimo ku xubnihii ku soo baxay iyo dadkii u codeeyey xaq bay u leeyihin inay taladeeda kusoo galay xisbi kasta wax lagu noqdo waa ku noqdeen lahaanshiyahoodii dib ha ugu noqdeen cidda ka sheeganaysana ha arkeen markaa talana ka biiro dadku inay fahmaan inay iyagu leeyihiinaad aad mahadsan tahay sidoo kale cabdiraxmaan kusoo afmeer adigoo ka jawaabaya su-aasha ah xisaabta qaranka see loo horumari karaa loo dhisi karaa se u noqdaan sidii loogu talagalay kusoo dhow bismillahi raxmaan raxim horta dee waa koritaan bay ku jiraan xisaabta qaranku koritaankaasina waa gradual bini-aadamku uu koraa xayawaanku uu koraa wuxuu marka yaryahay dhaadhac iyo waxyaa way ka khaldamaya marka timeku horta sidadabiiciya ayuu insha allah mar marka dambe soo iska hagaagayaan xagga tababarada dee tababarka xisbiga laftiisu inuu isagu barnaamij tababar samaysto ayaa fiican sidoo kale hay-addii IRI loo odhan jiray ugu badan way tababartay xisbiyada inusan tababaran xagga dhaqaalaha oo kale matalen de dhaqaalaha xisbigu uma soo doonto ama xisbigu structurekiisu ama fundraisingkiisu xagga dowladda maaha xubin kasta oo xisbiga xubinka ah iyo taageerayaasha iyo sidoo kale wax laga wantage beymentiyo yacnii dadka dee ganacsatada ah ama hantida lahoo kale ayuu ka helaa dhaqaalaha ugu badan waa wax yaroo biirsinta ajaad yar xagga dowladda haddii kordhiso xitaa waxay kordhin kartaa iska yar marka waxay la tahay in dadaalku uu socdaa la sii wado waqtigunu ka qayb qaadanaya koritaanka xisaabta anigu wax weyn ma arko waa arrin u socota xaggii horumarka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin labada mudane ee mas-uul ee kala qayb qaatay dooda ruti dheer waqtiga dheer ah aad iyo aad baan ugaa cududaaraynaa waqtigaas oo ay shacabkoodii ugu soo hureen oo ay runtii ay ixtiraam weyn u muujiyeen oo mar labaad u mahadnaqaayo xagga horenaan ugaa mahadnaqay waxa weeyaan runtii arrintaas waa arrin qiimale oo tixgelinteeda leh haddii la xisaabta kaynu hadda sheegaynay dhaliilo iyo waxyaaba la xidhiidha imika sidoo kale waynu dhammaanta sheegnaa inaad xilli ku dhow ilaa 12 aad fadhidaan oo isla markaana si mutadawacaad tihiin oo aan wax weeyaan wax allaalo wax laydin garanayo laydin siinayo shaana laydin siinayo in aanay jirin haddana waxa weyaan aad dadkiina u fadhidaan oo u jawaabtaan oo waxa weyaan arrin runtii ixtiraam leh oo muujinaysa runtii idinkaiyo xisaabtaad ka soo jeedaaba inaad tixgelin iyo ixtiraam u haysaan dadweynaha oo la xisaabta sidoo kale halka waxaan sheegaynaa ka xumahay in waxa weye xisbigii kulmiye inuu kasoo qeybgeli waayey isagoo helay martiqaad lamid ah martiqaadka helay labada xisbiba aad iyo aad bay umahadsayin waxaa u mahadnaqaya cabdiraxmaan axmed cali xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee u cid isla markaana ah aqoonyahan dhigtay shahaadiisii hore ahayd management ama cilmiga maamulka shahaadiisii sarena ay ahayd masterta loo yaqaano maamul wanaagga iyo hogaaminta sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga wadani mudane naasir bedel ismaaciil oo isagu barnaamijkana inagala qeyb qaadanaya ilaa bilowgii labada mudane aad baan ugu mahadnaqaya si diiran waqtiga qaaliga ay noo soo hureen timeka ay dadweynaha ugu jawaabeen ugaa falceliyeen barnaamijkuna daawadayaal barnaamijkiini wadaago aad baad ku mahadnaqaya wadaagaad nala wadaagteen daawadayaal dhextaalka yar baynu ubaxinaa kadibna haddii alla ilaha barnaamijka waynu soo afmeeraynaa dhextaalka yar aynu baxno aan isku soo noqono kadib haddii alla ilaha qaranka harsado
iskuna raaca iskuna abaabula afkaar mabaadi iyo waxweyaan iyo barnaamij siyaasadeed oo isku raaca taa iyadaa ma ku guulaysanay mise kumaynaa guuldaraysan waa tii aynu ka hadalay islamarkaana xisaabta siyaasiga ay nala wadaageen martidii caawa qaaligaad ee nala joogtay waqtigooda inoo soo horay waxa weeyaan sidaa daraaddeed daawadayaal fariinta gabagabadu maadaama ay tahay barnaamijka barnaamijka wadaago wuxuu fariinta marka saaba u dira adiga adiga daawade oo nala wadaagaya barnaamijka islamarkaan saaxiib laha barnaamijka wadaago fariintu adigay kuu socotaa fariintu iyaday ku socotaa fariinta wuxuu ku socdaa wiilka iyo gabadha dhalinyarada odayga iyo islaanta waayeelka dhammaan bulshada reer somaliland ee shacabka somaliland buu ku socdaa barnaamijka wadaago fariintu iyaday ku socotaa fariinta caawa loo diraa waxa weeyaan daawadayaal axsaabta siyaasadda ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka dhisan waa xarumo qaran oo u dhisan dadkeenna oo dhan u dhisan soomaaliland oo dhan u dhisan ma jiro xisbi uu leeyahay qof ma jiro xisbi uu leeyahay shaksi ama reer ama qabiil ama cid la xidhiidha axsaabta saddexda xisbi qaranba sida loogu talagalay baa ka hadlay sida loogu talagalay waxa weeye inay noqdaan axsaab qaran isla markaana innagu aynu la xisaabtano hadday nahay bulshada reer somaliland isla markaana laynaga doonaayo inaynu
ku dabagalno daawadayaal in badan waynu ka hadalnay doorka dadweynaha ee dabagalkii la xisaabtanka waa waaxo qoran sida aynu ugu la xisaabtamayna wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo baarlamaanka iyo kuwaas oo kale ayaa muhiim ah in la xisaabtano axsaabta axsaabta miyay kordhisay wacyigeena siyaasadeed miyay noo soo bandhigtay barnaamijyo siyaasadeed miyay afkaar kala duwan inagu wacyigelisay miyay waxyaabo kala duwan inagala hadashay miyay inaga korisay oo inaga dhigtay kuwo ka koran qabyaaladda iyo kala qoqobkii arrimaha la xidha miyay inaga dhigtay haa iyo maya arrimahaasoo dhan daawadaya cidda la xisaabta mise ku kuurgelisee tooshka ku qabanaysee ku dabagelisaa waa innaga waa idinka daawadayaal waa idinka daawadayaasha barnaamijka wadaago iyo bahweynta guud ee jamhuuriyadda soomaaliland marka fariinta barnaamijka wadaago ee caawa wax weeyaan daawada axsaabtu waa axsaabtaadii la xisaabtankana adigaa lagaa sugay inaad la xisaabtatid axsaabta inaad haddaad taageero tahay inaad eegtid xisbigaagu ma ku dhaqmee dimuqraadiyad mise reero ayaa ka jira haddaad xubin xisbiga tahay inaad xaq u leedahay inaad ogaatid xogta iyo qaabka siyaasadda loo jaangooynayo waxa ka socda xisbigaaga oo dhan ma aha siyaasaddu axsaabtu mid qol madow lala galo mid shir hoose lagu dhameeyo balse waa mid iyadu bayaaman ee waadaxa barnaamijka siyaasadeed waa mid cid walba ay arkiso tala barnaamijka siyaasadeed ma lagu dhaqmaa mise laguma dhaqmo lacagta iyo qaabka lacagta usoo gasho ma wax weeyaan ma reero gaaraba bixiya mise waxay dadko dhan waa u simanyihin arrintaas innagaa ka dhigi kara daawadayaal axsaabteena axsaab qaran haddii inagu doorka aynaan qaadan daawadayaal hadhow cid eersan kari mayno siday sheegeen axsaabta qaar innaga yeelayna eeta qayb ka mid a haddaynu nahay shacabka soomaaliland oo axsaabteennii ku maamuli kari weynay isla markaana ku saacidi kari weynay inay noqdaan axsaab qaran sidoo kale daawadayaal arrintaasi waa arrin muhiima oo qarannimadiina ku jirto waayo dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland siduu u sheegaya inuu madaxweyne jiro inay jiraan inuu jiro baarlamaan inuu jiro golayaal sharci daji inay jirto maxkamad ayuu sidoo kale u sheegaya inay jiraan axsaab siyaasadeed marka axsaab siyaasadeed maaha waxyaabo la waayi karo maaha waxyaabo dheeraada nidaamkeena siyaasadeed waxay ku yihiin waxyaabo asaasiya ayay ku yihiin saas daraaddeed daawadayaal fariinta caawa lagu diray waxa weeyaan la xisaabtan fariinta caawa lagu diray waxa weeyaan in aynu innagu usoo jeedino axsaabteena siyaasadeed la xisaabtan guud waa taa fariinta caawa ee lagu diraayo daawade adiga oo nala wadaagaya barnaamijka wadaago ilaa waqti hore aada iyo aad baa idku madnaqa daawadayaal dhammaantiinba xalqadeennana caawa haddii alla yidhaha intaas ayaynu kusoo afmeerinaa intaynu ku kulmi doonna xalqada dambe waxaan idkaa tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waasalaamu calaykum injineer calaykum asalaam waraxma guddoomiyihii guud ee xisbiga waan faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye xisbi weyn oo magac leh inuu ila joogo halkan aad baan u faraxsanahay xamdiyow maanta maleyn meeshad waxay helay maxaa ku helay guddoomiye maanta waxaan gudaha u galay xisbi wakow qaabka siyaasadda ugu dhaqmayaana waan ka helay oo sheekooyin badan baan usoo bandhigay adigoo guddoomiye xisbiga de xisbigaagu baad gashay xisbi kale maad geli lahayn war markii dambe waxaan ku war helay boordkii aan kaygiiba ahayn oo xisbigii kalea marka ma xisbi kale aad iska gasho markii dambe baad board kale aragta waa ku hambaabiri kale ku jira ha ma dhici kara taasi guddoomiye u kaadi dee waxaa tihiin axsaab kala duwan mabaadi siyaasadeed kala duwan haysta barnaamij siyaasadeed kala duwan haysta marka maba dhici karto inaad xisbi kale inaad ku dhacdo ood kaagii ku shabahdi waad kala duwantihin haddaad tihin axsaab siyaasadeed war dee waxaan la yaabay caqli xumadaada xamdiyow waxaan kuu haystay nin waxgarado wax kasta kale og oo siyaasadda dalka iyo ta caalamkaba warhaya oo u kuurgala de maxaa jira de anugu saasaabtu axsaabtu waa meherado meherado ha adigunbay axsaabtu waa meherado annaduna waxaanu nahay shakhsiyaad matelaya way nin kastaa haddaanu meheradiisa ka soo bixin oo aanu safaradiisa dibadda iyo tv-yada intuu kaga soo baxayo aanu sii goosin cadkiisa dicidna u goyn mayso ragga ka hadhaanaa 10 sano kadib markaa axsaabta dib loo furo waxaana leedahay axsaabta anagu axsaab ma nihine waxaan nahay dadkaa iska socdaan wada shaqaysanayaan nahay dadka socda ma nihine demee anigu haddaan tv-ga idinka sheegiya hadda maxaa lahay soo gudubi xisbi haddaan idinka sheegi doona daawadayaal waxa weeyaan axsaabteennii waa ma jiraan oo adinkaa maqlaa matoos dadka u hadlaysaa imika waan hadlaya hadda war ka daayo haddaan ka codsanaya tele in kamarada lay furo ka daayo iminka iminka ka daayo axsaabma maqashay riwaayado tidhaahdaa dunidu waa maadays dadkuna way matelayaan waa maqlay iminka axsaabtu waa meherado annaguna waanu matelaynaa
waxaan ma tahayna xisbiyahan wadnan iyo jabiinsa marka marka anagu xaqiiqadaan u sheegina waxu leenahay wax weeyaan waynaan ka tashanaadid weyn waynaan wacigeen soo jeedina waynaan xisaab dhab ah dhisana saasan orni marka wani jab ma ahay xamdi weey waa dalili aanu hadda waa dalili tiifigani waxa ka sheegaysaa waa amal ma aha hay anaga amal ku haya hay golaha dhaxan kugu daraya wuxuu haya xisbigaana ka dhiganaya saacadaha laga bilaabo ee warkan iska dhaafo xisaabtii waxa tirada ragga u daashikooda u daaya hay oo la xisaabtan kan iyo waxa aad ka sheekeynaysid hadalka hoos baa rag loogu dhigaayo waxaad ummada tiraahdaa inaga daayo waxaan heli hadda saas sameeyo hadaan qaato aan iska aamuso aad ayay ku raacay isku taageero weyn ma laha soo lacag badan ma helo soo guda iyo diyo ay u taageero waxaan heli anigu maxaan heli xil baan ku magacaabay xisbiga gudihiisa lacag ma heli lacag haa ka dhigaysaa madof doofi ha gawaari ha waan heli sama ha daawadayaal hadaba kamarada lay furay ugu kaad daawadayaal waxaanu leenahay ahsaabtu waa ahsaab qaran waa ahsaab dhisan waxa sabaxay kamarada anigu ka sabaxaya adigu ka sabaxaysa waa ahsaab qaran waa ahsaab dhisan waa ahsaab wanaagsan waa ahsaab dalkeena uu ku horumaraayo waa ahsaab aad iyo aad u wanaagsan maaha inaynu la xisaabtano maaha inaynu ka daba hadalno waa inaynu si toos ah u daba galaa ka war hadda soo si fiican u hadlay si fiican mari hadda in magacow hadda aan la xiraa mari nawadii noo soo magacaabay waa ku ka haye raali hada daawadayaal waxaa sidoo kale aan ilaabin aan u mahadnaqno gudidi ama hawl wadanaysa fiicanay ugala qayb qaadanaya barnaamij soo saaristiisa waan jeeda nagiib siciid cismaan iyo sidoo kale maxamed cali saalax ku magac dheer maax iyo dhammaan muxidiin iyo hawlwadanadii kale ka qayb qaadanaya intaba aan u mahadnaqinaa barnaamijka wadaago wuxuu leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.